你呀，甭管那种，我把这说嘛嘞，这不突然都没搞到嘞，他都可没给。哎呦，他说啥子弄？因为他说他负责人还，那你不搞对的？他对人他说他负责人还不错呀，你还没个心呢，没那么个心没。说着吧，要开开不得，说着吧，要了，什么个要嘛？要开，那不得无理嘛那个？我说不他，说不他啊！我二人那都不给他要不了，我说不他，说不他，我说不他开别，说不他，我说不他。咱那修不动了，好看都用的啥？干嘛干了？السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad bay islaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin alduriya alboqortooyo inta kale qadaadweyntaan doo socotan oo islaamaya shuba oroo islaamaya qodobo waaweyn baan idin hayaa qodobadan idin hayaa waxaa kamid a dadkan la yidhaaho duriyada ama boqortooyadu miyay ka sharaf badan tahay ummadda kale soomaalida miyay ka sharaf badan tahay horta anigu su-aashaasan rabaa caawi in layga jawaabo boqortooyadu ama duriyadu ummadda kale soomaaliyeed meel kasta ay joogaan miyay ka sharaf badan tahay maxaa mar kasta boqortooyada looga hadlaa duriyadu waxay samaysay maxaa looga hadlaa maxaa looga hadli waayay soomaali intii kale dadka kale la xasuuqayo la kufsanayo la gumaadayo tacadiga lagu hayo id kama hadasho caawa qadaadiweyne waxaa idin tusayaa duriyadu inay ka sharaf badan tahay duriyaduna ay tahay dadka ummadda soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadla inay tahay dadka ugu sharafta badan duriyadu boqortooyadu alla shargareeyo shargareeya 300 markad gaadhsiisiin caawa qadaadiweynta dhulkan la goynaya runtaan faraa ka saaraya caawa qadaadiweynta caawa runtay faraa ka saarayna mubaarak baad ba ku salaamay aada bardii salaamaya dhammaantiin soo dhawaada alla shargarayo caawa qadaadweyntiin kula baxaynaa boqortooyada meel ku dhuusaysaa qadaadweyntu say boqortooyada u dhuustaa boqortooyada inoo dhuusto ceeb weeye boqorto waxaan maxaa la naga siiyaa nimayow waxaa laga siiya boqortooyadu way ka dhuusi kar lahaayeen dadkii boqortooyadu way ka dhuusi kar lahaa aad baa ku salaamayaa sikriya axmed sagar oo ilaadiro boqora bokor waa idin salaamayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa lasoo dhawaado barnaamijka wayn gudagelaynaa nimco waan ku salaamayaa barnaamijka mar dhow bayn gudagelaynaa boqortooyadu aldurriya reer somaliland bada berbera wada arkaysa wixii ku dhacay qadaadweyntu inta soo habrawacatay islaantii la qabay islaantii la furay carmalka hayd islaantii waa layd odagii waa laa qofkii caadiga ahaa keen caadiga ahayn dhammaanta waxay ka wada hadleen berbera gudinka arkiyey cabdimaalik baa la xidha cabdimaalik musocol doon baa la xidha cabdimaalik musocol doon markii la xidhay wadigii arkiyey wixii dhacayay free abihin wasa isaaqlan cunsur baatiin wax allaale waxaynu ku leeyihin dadkan lama garanayo bal caawarta yaa khaldanniyo caawa cidda khaldan baynu tusaynaa bal qadaadweyntu inay khaldan tahay iyo inay inagu saacsanay baynu tusaynaa eeg cabdimaalig waa nin duriyadda dadkiisa waa xidhay somalilan baa lagu xidhaa aduu qadaadweyne maxaad kaagala adiga aduu come from dhadhaab baad ka timi
lusama reeb baad digtaa tubaya chamaama iyo meelan green baad booya bakool baad digtaa lusama reeb baad harma reeb baad digtaa waxyaabaan aqoon baad digtaa okay abd malik wadi hiliisiin dadf fiican baad tin horta taad weyn dadf fiican baad tin abd malik wadi hiliisiin okay abd malik daa maxaad ku caayisan imi red now abd malik yiri iyo weyn wani ka caayay wala beeld beelka iyo taaasi wala daarud baayay idka maayay ina daarud baayay abd malik mooyidin buu qadaa horta horta mid laaniga ii sheegay abd malik maxaa abd malik maxaa saatiin di qaad weyn asmuun ina smaqallo weey caaw horta isku sheegina inaan ka sharaf badan caawin tusayna boqortooyadu umada kale ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlay inay ka sharaf badan tahay inaan tusay caaw marag ma doontaan idin hayaa caawana marag ma doonto nima qorana la xira oo kuwa naasa la dhaayay dadka samurada islaam markii iimaan loo tolay ku arurteedu waa laga qaadayba kuwa dhashay baa laga qaada nima qorana firiin nima qorana firiya lisbeh kuwa dhashay waxa la ku raadir kuuna hayn kari miisada keen ku hayne kuwa dhashay sagaalka bilood ku jirtay alawsha wallah aw qadad weyn soo dhawaada qadad weyn aw la soo maagayo la ismaayo aw runta faraha laga saaray qadad weyn hablihiinu qadad weyn hablihiinu aarkiinu hablaha ayaga ya aarkiina kuwa baad sharaf badan hablihiinu lumooyaan miyaa horta hablihiinu deeqad weyn hablihiinan kuwii ugu dambeeyay reer budlaan silcinayaan inantii yareed ee adduunka leey reer budlaan reer majdhooyinta soo kaxeeyeen intay ka habaysteen markii dambana afjeexa habada kaga dhufteen afjeexa bul maxaa looga hadli waayay maxaa looga hadli waayay irantan yar ee adeerkeed ninkii hooyadeed qabay wax ka dayay dhaqan Soomaaliyeed maaha wayna yiro hooyadeed hawiyeed reer galmudug bay ahaayeen gaalka ayaa dalga soo kaxiyay bur ay ku xidhan yihiin imika ninka faruxmeeyay kufsaday waa ninkii hooyadii qabay cid ka hadlaysa ma arag id ka hadlaysa maarag shalay toole inan yar oo masaakiina oo dira ayaa lagu dilay daraa toole magaalada leeyahay Kismaayo nin ogaadeena dilo aqdheera dilay habad bu madaxa kaga dhufta id kama hadlaysa taas waddan maxay u tahay qadweyni addeentaas waxay u tahay idinku inaad tiin from Gambelis from Senegal from Cameroon inaad tiin taas waddan u tahay anagoo dadka Soomaaliya durriyadaan nahay ee boqortooyada waa anagu ma ka hadashaan anagu idinka ma hadallo anagu idinka ma hadallo shan boqol oo qof baa ku qarxay soobe ilaahay u naxariisto shan boqol oo qof ayaa soobe ku qarxay ilaahay u naxariisto kamaan hadal daanaku intan life soo galay anoo Ilyas iga sabruuca oo khaatiyada ka taageen tiin daqadaad weynay intan live soo galay ma oran maxay qadaad weyn isku qarinaysaa maxaa loo qarinaya shaqadeeda ma hadde taasoonay shaqadeeda ma aha wax arii taala ma aha qadaad weyn damer dhaan raacdi baati damer dhaan raacdi baati qadaad weyn taas waxay cadeynaysaa inuu ilaahayna karaameeyay inuu ilaahayna karaameeyay hadaanu hay duriyada ilaahay baa karaameeyay ilaahay baa karaameeyay baawr noo yeelay baawr anay ilaahay baa dhoka dhigay anay ilaahay baa ay ka dhigay walla mooyaa ka dhigay annagana ilaahay baa ila yar baa lehda waniba waadi dibi tuma jir shan boqol oo qof baa qarxay maalinkii yata tiraadmayo we shan boqol oo qof baa maalin qarxay maalinkii yata qarxeen shan boqol oo qof buuma la guboonada u jiro ifkaba way baaseen cid ka hadlaysa ma jirto qadaad weyni ina dameerati mar ni sheegay dameerro caa way ku duganayaan anuu caa way ku duganayaa runtii ii sheegay qadaad weyni maabat ma idinkii maad u jismid baati maad horta ma taqaan qadaad weyni maad ma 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 idinku jismid baati wallah maad la limiti maad idinku jismid baati shan boqol qof baa qarxay cid kama hadal ilaa yar baa la xiray jeel bay ku jirtaa way nooshay ilaa aw dhawad ka hadlaysa ilaa aw dhawad ka hadlaysa illa oo dhawad ka hadlaysa
caawa looma kala tegayo warala sheergareeyo sheergareeya caawa u kala tegi mayno in badan baan gadaad uu inaafkaga xidha ana isri dadkan iska daano dadka masaakiinta haddaa ku diganay dadkan masaakiinta ku digan 100 jeer baan isri laakiin caawa ugu diganaya caawa ugu diganaya wallaah caawa la muraadana ugu xidhanaya wallaah yaa ilmu gadaad weyn ilaahay baa na karaamiyey ilaahay baa karaamo noo yeelay ilaahay baa isaga naga dhigay de ilaahay baa ciidin ka dhigay de ilaahay baa idinkana ciidin ka dhigay walaalmo ooyaan idin ka dhigay annaga ilaahay baa duriyad naga dhigay barakaysan oo isaaqa hadii ay taa far ka jabo ima hadaan far ka jabo far hadaan far ka jabo wadi ooy sanda qaad weeri karaamo loo leena karaamo karaamo naga ducaysta naala idin ku dhaahay qaad weeri naga ducaysta wallahi naga ducaysta qaad weeri naga ducaysta idi ku dhaaday naga ducaysta naga ducaysta adeerayaal ayda naga daayay yabuusada qaadawayna idi naga ducaysta ilaahay baa na karaamiyey dana ilaahay baa na karaamiyey ilaahay baa na karaamiyey yaa ilaahay baa karaamo noo yeelay anda ilaahay baa dhow ka dhigay de hor ilaahay carood qaadawaynay ilaahay carooda anaga noo caroolina anaga noo caroolina allihiidna abuurtay ordaba cadhooda allihiidna abuurtay ordaba cadhooda war bal aamin soo qara waynoo ducaynayaa caawa duriyadda waynoo ducaynayaa caawa aamin soo qara waynoo ducaynayaa caawa waynoo ducaynayaa ilaahu karaamadaadna siisay ilaahu abeenna ka qaadin haddaanu lahay boqortooyada duriyadda aamin dhaha ilaahu karaamadaadna siisay iyo sharaftaadna siisay ilaahu waan kugu mahadnaqayna ummadda kale soomaalida siin aamin yallah ilaahu duriyadda barakee ilaahow adiga arka duriyad wadda meel ku dhuustay qadaad weynta maalinta oo dhoodhanaysa duriyadda bartaa ku dhuustay dad fatada duriyadda oo ilaalinaya ma aragtay nimay yurtay ilaahay idin ku dhaaliyay ilaahay baana barakeeyey ilaahay baana amaanay ibiga baal dhowta waxa arkayey qol bay kusoo qoreen qadaad weyntanu qol bay waxay kusoo qoreen alisbay alisbay wallahi billahi fankaatan anigu hayn lahaa kan maxamed biike leera abba uu cunsur waayo noo ka saari lahaa abbaay qabadkan maxaan dhaan alisbeeca adiga fankaya wax kaa weydiinaya naadal kugu dhacdee qofka marka hore kuu imanaya buug iyo qalin kuusoo qaadanaya kuna kaalay fani dhig waa nooc ma adiga horta qof waalan ba adiga horta kuu imanaya de marka waa kuulanaya fani dhig qadaad weynta marka taada qadaad weyna waan ka goaynaa waxay kuulanaya abba waa naa maxaan ka fiicanaa ku dhacda qadaad weyna horta sometimes waa la wareysaa qadaad weynta mugta maxaan idinkaga fiicanay orta qadaadwiin haddaan idinka goono maxaan idinkala goayna wallaahi aabboo idinku roqoy haddaan ogaadin idinka orta aabbaa fankaatin mogte idinka heesa laysameysa nakaga goaysano heesu waa maxne waa luqadaadii waa midhi iyo naxwadii weye waa luqadii weye alisbay kibirbica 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 alisbay kos annagata goaysa ma jirtadii adeero af soomaaliga inan ku hadlayna weeye hadhowna waxaad odhanaysaa qadaad weyne af soomaaliga oon kaa qaana goomaad khaldantay markaa weeye heesi inay barbaad leeda af soomaaliga inoon kaa qaana abadi leeda unka af soomaali badana dhagihiina iyo afkiin horta soma maqlan dha sadiganii qiray inaan kaa af soomaali badanahay inaan heesaha sameeyo inaan gabayada sameeyo ta waxaana waa naxwii weeye waa afsoomaaligii af soomaaliga adigu inta yar dee nigisaanta dee lagu ibsado deega taqaanaa dee af soomaaliga af soomaaliga inta nigisaanta lagu iibsado iyo inta cambuulada lagu cunaa daga taqaana iyo inta lagu nikiyo ma af soomaaliga kalaada taqaanaan eeg tan waan loo ogeshin tan waan loo ogeshin inaan fanka hoogii fanka nahay oo argeysan nahay oo wax idiin qorno heesaa aanu samayno te noo goodaba inaan ku af soomaali badannahay oo af soomaaliga dadka qoray annaga yihiin inaan wadiga heesi noo golbe may waraa af soomaali gobolada dhexa saaxib lagu qoray adigu inteenoo wadaa saaxib soomaali saaxiib gobolo dhexa laga qoray mudugaa laga qoray saaxiibkii dorad mudug daba heesa u doona weeye mudug heesaa kuu samaysay orad mudug waa ku taada mudug soo kuwan u dhiibay kii yaraay one meter one man nimaan hilaac baad heesu dhiibi weydiin nimaan hilaac baa idin yimi idinkaa u dhiibay sinigaaliba ina sinigaali tiin halkaasa cadaynaba sinigaal inaa tiin sinigaal sinigal inaad cameroon tiin taasa cadaynaba one day bu idin soo martay inanku habeenkadi hadu gurigiina seexda habeenkina wa idinkaa ku xaaray de
ilaahay baa baawar naga dhigay saaxib anna ilaahay ay kaa dhigay de inuu ilaahay ay kaa dhigay waxa cadeyn ah nimaa qoranan xidhannay annaka inaga dhaatay weynantayadii hargeysay ku xidhantay lagama hadlayo shan boqol oo qof baa maalin qarxay wareedhe ma quraansha meel lagu guday mayi tama bisadaa lalaay mayi ya lalaay bila aadan 500 qof nigisaanta wax madax ku sita wlimaad aragta dad nigisaanta weli madaxa ku sitooda orday horta la dhaafay horta maaratan oo maya ma jirto nigiska wax la soo baxaan marka duriyad wax samayso ma nigiska madaxa ku surtaan inta kale nigiska caadi bay xidhayeen dad weyn way sugaan ma seexdaan hata wallahi ma seexdaan wallahi ma seexdaan ma seexdaan ii waxay sugaan intaas ee la wax ka dhacaysay sugaan maalin loo timid baa la soo hadlay leif baan ku jiray wuxuu kuri waraa ilyas adiga gusumburg aan ku arka saaxiibkii adiga barlin sama joogtid aasa kuri ah barlin baan joogaa leif baan ku jiray saan oo kale gusumburg kaa lee boonno gusumburg waa maqaaxi soomaalidu iskugu timaado shaaha ku cabbaan geesulayaasha geesulayaasha waxaan iminka soo galay yurub 2014-13 waxa soo galay yurub ay iskugu yimaadeen oo shaaha ku cabbaan dumada ku ciyaaraan ma tago mar baan tago halkan waxa fadhida ma jidha halkaa fadhida halkan waxa fadhida 4 midhow hawiyaa fadhiya halkan 12 duryadaa fadhiya halkan 2 la cunsuriyeeyo jigjigay ka yimaa fadhiya abo waradi waxa timo hagaaga tabaad idinku dhacday abo ciyaal jigjigaanayno walaba duryadana 12 ma fadhida luuq waan galay waxaan ku dhi lambar telefoonkayga ku siin maayaan kuuri lambar telefoonkayga kuma siinayo waayo lambar telefoonkayga waxaan kuu siinayn waa muhiim ya lambar telefoonkayga halkanan ka wada hadlaynaa ibalamay baan kuuri xagee joogtaa baan kuuri degintii waraa adigoo bogaysa saaxiibo waa weynkaan iska dhigaysa leyftaa ku jirtay telefoon aan ku siinaa baa tin telefoon war ma telefoon baad rabtaa baan kuuri demsa aniga adaan ku rabaa bay kuuri da waxaan ku dhusanaa kula hadlaya maxaa telefoonkaga ku falaysa inta messageka inta kawada hadlaynaa abaar waan wada hadalay horaa saaxiibo waan kula kaftamay saaxiibo saaxiibo dhibka ma naga dhaaftidno dhibka ma naga dhaafti saaxiibo birtay ka qaad saaxiibo birtay ka qaad saaxiib friendskaaganayno kii anigay doonayo berlin baan joogaa qadaadi weynow berlin baan joogaa saaxiib haddaan idinka baqayo qadaadi weynaan u burcaan timir ku ibin lahaya caano bro dan iska fadhiisto baan timirtaya caanaa miisi lahaa wallaahi qurbaan ma imaadeen ma imaadeen qurbaanu nebe nebe ma imaadeen daanu qurbaa buraa iska fadhiisan lahaa meel yaroo lagu iibiyo timirtaya caanaa ayaa iska furan lahaa bis halkaasi mushaar yaro fiicana iga soo bixi lahaa timirtaya caanaa dadkaa murqaansan maa timirtaya caanaa dila daba geli lahaa haddana noocii naadda ka baqaya dadweyne waan ka soconaynaa barnaamijkeena ma ka soconaynaa la shargareeyo caawa ku mehu gaadhsiyeyna habeen kasta waan ka baxaa habeen kasta markana yar yar yarada baaxaan ka baxaa lakiin caawa ka bixi maayo ka bixi maayo caawa caawa baa gabartan waxaan ka dirayaa waxa weeye soo qabo adriska waa kaban buu yidhan bal kaa eega wuu kaa de jamaal ay soo coso isoo coso isoo coso isoo coso saaxib isoo coso isoo coso isoo coso wallaahi wallaahi dhabarkaaga leefka soo geliya dhabarkaaga halkaa maarta halkaa dama maarta ayaa saa ku fadhiisanaya saaxib dhabarkaaga ku fadhiisanaya saaxib anigu leefka soo geliya saaxib leef halka soo geliya dhabarkaaga adiga dhabarkaaga warga sheer gareeya maxaa leedihin sheer gareeya wareeye
waxay isku dhiibtay Soomaaliya oo Soomaaliya mooyadaba naga xigtaa waxay Soomaaliya isku dhiibtay anaga ma Afghanistan baad dina mooyaysa dimisiin la tiriyaan da maxaanu naana Soomaaliya ay isku dhiibtayna Soomaaliya ma ayaydaba la kaliga oo ku tiriyaan mooyadaba la ruux ruux wada waa waa marka anagu ila tiriyaan baad Soomaaliya salaam aleekum alisbay oo salaam inno saana ku salaam saaxiibadi sudo waa laga qaad walla walla soo garaacay warnay waran saaxib nasiib aad ma taaga walu fiican yahay horta ii sheekeen qadaad yar qadaad bayn horta waxa ka hor ismid khana gabadhan hadda aga hadlayso dhahays gabadhaas maxaa la ii sheekay dadka kale yoo garanaysid bayn nasiib maanta kugu leeyahay dadka saaxibadana wata garanaysid maya anuu haramay waa garanaya gabadha oo la xirtaan ka hadla magaceedu waa gabadha gabeedu waa nasiib gabadha naciim qoranaal dhahaa aniga ma yani interested kuma ihi qof shakhsi ahaan iyada xiisahaas laakiin I know waxa important ah madam oo wadankiina wadan dimuqraadi tahay oo yani dhulka uu yahay si dhul nidaam leh oo dowlad leh qofka bil'aadanka wuxuu leeyahay xorriyad qol moqta dimuqraasiyad waxa ugu horeys qofka inuu wax rabo sheegi karo marka qof bil'aadana maxaa u aaminsantahay waxa saas lama muxiri karo waxaas waa jahliyo saddex sano iyo xataa iska daa in lagu qabto ma ahan qofka just freedom of call waxay ka bilaabataa hadalka in qofka xoriyad oo uu hadli karo hadays dadka dilin way su-aashan ku weydiinaya waxa weeye nasu adigu waxaa tahay inan baa tahay reer muqdisho qof dumar atay qabiilkaaga ma rabo inaan bartan ka sheego hablaha soomaaliyeed kale hablaha kale ee soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo hablaha duriyadu mi kala sharaf badan yihiin may isku mid waay soomaali cadaan madow wa dadka waay maxaa looga hadli waay yarantaa ninkeedu ku dilay magaalada kismaayo maxaa looga hadli waay maxaa qorano dadka ku xidhan dilay waa laga hadlayaa anaku waa ka hadlaynaa waay waa looga hadlayaa ma arag taa adoo qoraal soo qoraytaa ma arag gabadhna baa anoo qoraal soo qoray miyaa aragtay maxaa qoraal taraa yaa qoraal taa soo qoray alisbay kibartaa waxa uu meerkan dilay adoo xitaa le ma arag may waa ka xumaa walaa waa moral dilaacay hal dhan muruga ii taal waa u duceynaya walaa quraana u aqri taasiyaan u taal dhibaatada oo gabdhaha soomaalida ugu haaya ka mid halaysoo ninkii wada hadlay inay nasiib iyo walaalo xitaa lama soo hadal qaadin walaalo taas ma ilaahay ka baqayn life in ku jirnaa walaalo fadhiixa ila soo hadal walaalo ma hadlay ilaahay ka cabsa sabi hore abi hore ku walaal dhal kulma hadlay laakiin wallahi ma hadlay ani ma kala jecli qofka wuxuu yahay jasi iyo waxas laakiin gabdhaha soomaalida horta dhibaato oo noocaas way jirtaa laakiin adi naftigaa inaad tiraadid dowlad ma dishaan ya okay way inanta waan soo deynaa inanta waan soo deynaa codsigiina waan u qaadanay wax kasto aad yeeshin waan ku xukumaynaa okay way marka anaga dhexdayda dhibaato ka dhac dhexdayda walaal marka dhibaato ay ka dhacdo maxaad nigisaanta walaal madaxa uga soo xirtaan walaal way maxaa dhacaynta laga hadlayaa kuwaas set waa lala dagaalamaa ma fahmtay al-shabaabka asxaab loo masuubiyo meeshay galaan waa laga dabagalaa waa lala dagaalaa ilaahay mkuu darnaaday wax haysiinaya ma jirto laakiin adinka waxaa idin tahay dana idin tahay ma fahmtay barkee qof qarinkiina maxay dan nootay meenad hery habeenna caydin ibraahim bulsha haddana ka caydin ba waa dana oo markaa adleed inay noqoto waa doon si adiga waxu daad weyn saaxiibadii cid kuma caayi karto qof inantan caaya horyaa dubaynaya horyaa inantan caayina inantan wana sharaf leh walaashiin hablaha inan kuma caayino raggan saysana horyaa raggan saysana hablu waa free hablaha hadday hablu caayaan iyaga u taala laakiin ragga dhex gelaya hablaha nigisaantooda waxay beti horyaa ay kusoco laalo ha ma isheeke maxal ha isheeke somaliland arrinkeed hadda dhiis waa la buunbuuniyaa meelahan kale lama bunbuuniyo waxyaaba dhimanka ka dhacaan waa suurtagal taas wax qaar way jirtaa oo dhacdo laakiin waa ka hadli kartiin oo dhihi kartiin anakamarkaokaynasu arrinkan daba koryor dalacayaa adigu inaan hawiyaa baa tahay caadi baan ku qarxinaya inaan hawiyaa baa tahay beesha hawiyadda kasoo jeeda waan ku qarxinaya magaalada muqdisho kasoo jeeda inantan la keenay inan iyo hooyadeed baa la keenay burco waxaa dubeeyey kii qabay baa dubeeyey inantii reedna cumay wana gabadh hawiya maxaad uga hadli weyden walaal maxaad isku geli weyden mabilaadhig baa tihin adinka caaracaara maa tihin saaxiibadii aniga caaraa ahay
الشخصين أنا عار عار I'm telling you right now قبيل قبيلي خلاص ما حسيه مركا عار عار أنت مركا يساق مركا قف حلان وسيبو يسا سا وعم قلنا سا بنكل العمل صمع يعني يا إلهي قانو يعني وحان هذا حد السبجكت كا هذا يصبحي كزع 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 ولا شيء في سمالي من قوة في سنة ياسع أبغن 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 ولا ناس يسكير ولا كروكا الو هذا على كل حال هذيك في عنت انفع اوكي نسيو شيء اوكي واي لكن هلا هكليه او غلط في جرتي هاي انك ان في عنت مفكرت سيستمك هيلثي واي وحاكليه انك دمن ددك ان لا سي حريه القول قف او فكركيس ليبكرو او لخيرن هذا نينك على لخير ساكي وحا لو خير مسبيحي محل الشيخ عيالك وحور لوكال واي تاسيت وحا واي والي واي مقت هذيك قفكي او حارت مسكوش تاسو احنا نو يالا ما واحد وعنك نوي على وي أنك تيلو ديك على الله أناكو ولي ما درت بيج كي جامن فيسبوك جي واتكو عرنت والله صعطة ولي ما درت أنا ولا أليس بعدين مقدسه وعسكر عن واقع عمي ولي أنا ولا ما درت والله إلى دلهم كل ري ما يوا وولو تم هاي قريبة مرة بدي ولا الله مرة بدي مرة بدي ما خبروا قال أنا وحنك هلا أنا وحنك تبارك الله أنا وحنك يا ذكاء الله ديو يبكو حرام وي أنا وحنك يشري يا ذكاء حرام قال الله ربك حرام ادري كل اللي جنبي جاي اقدم ما قبل اقدم ما قبل ولا بكل حرام حنا دبي تها انا كلمه دولوك ما هين سوماليه نيجيريا وا دو دو دولو ها لا دولو دا افريكان ولا ور انا كا امريكان كا هذا الله يسوي واحد جيران مركه لا اديد ويس ساميسا ديدو فري باتن ديدو فري باتن ديدو قال الحريه حريه دولتك كسان سوما أنا كار كم عايز أنا كار يوري دولي دولي أنا والله كار كم ده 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 تين تفري كار والله دون كهار يا تيم يا ده ترى بعدي دون كهار ما تي أتقل مرة يعني أوكي على كل حال بس يو ميت بس فوق وأنا يلا كم فديو نحن على دي قيس ولا يلا ربعين أنا على كل حال حرية ده وسلام يا قرمة نسي قرمة براقة أنا أرتو نسي قرمة براقة أنا سعد برع مركي حرق الجوجي ده والله بس حير هاي أمواب أبساي ولا شوت ولا شوت شيء سنو كوكو سنو لو كيو inaan tagno saaxiibada dib ugu dhawaatay labada geesaha saaxiibada ay ku taageeray xurriyadda qolka marad freedom of speech kala taageero dadka xoraha lagu dhigo maratay wadankeena waa sanad ku balanay buuxay qabna buuxay ku soo meereen toog buuxay saaxiibada oo ku sidii caas ka dhigta qudhaal waa dhama diyaar waa diyaar basta kozin ala allah wallah waashay yu ixtiraamaya sharaf aan dhamaanay ma ku wayo la ilaahay waa qadaa oo qaraami habla soomaalida meel gaysay joogaa noo ismiin oo walaalay sharaf aan waayay salaam salaam hayo laashin hayo laashay ku dhahay deegay soodow sharaf darradi baad ku soo yaraatay soomaa toban ka sharaf darrada ayaan amiga loo daan kugu shubay baad ku soo yaraatay kor soo gac kor soo gac sharaf darradi baad deeg ku yaraa noorta kan deeg soo taabiyo yidi mi wax ma lay qabsan nutro akrem lay weydiinaya waxan taro waxan akrem lay weydiinaya daana kan iyo qaar dheer leh habiga sameey bedelayo si akhri deeg lay weydiinaya waxan wardeego bal kor soo gac مغر عبار مركب بعدي أسأل الله سبحانه أي والله خدت هاي الحمادة أي أجيب خد أجي أنا كوس come on bitch come on come on come on وقسوك يا صاحب stage كصاحب لقى سوقي stage ده قسوه هو مقصر روت ده هو زغلي stage كأيال لقى سوقي stage سوق عوريا لو دي مقصر يقول كوري دي مكان تلا اللي نال الكل عليه adoo la ila kasa oo buraas wiiliyada ku haya oo dadka xaarka ka gura oo dadka fudadooda ilaaliyad maanta aanu nin abar jaclaad ila doodaysa oo dadka suuliyada dadka ku dirtaa oo dadka xaarka ka gurtid ah baad maanta ila doodaysa tolaay tolaay facebook live oo sharafta adiga inaad ka qaaday facebook live ma aad ku taalo waxa soo marin beddig soo horbiyo waxaan niyo xaramad dhus kun leeyahay xaramad dhus kun leeyahay wariya xaramad dhus de kun leeyahay koodi kor soo ka ما هذا كله؟ كرو سوقا جالس أنا من ذكاء ذي ورني برا ورني برا برا إلين بدرس هو عرر هو عرر مي نوع هذا سكر ممكن بدري لين عيال برا عايز أنا إلى ورا ورا من كسوقية سيلا هذا كتير سوقا الدرية waa faan kara oo boqortooyada cid ka wada faan kara dad ma jirto boqortooyo la abaaki ilaahay waxa sharafta aad noo yelay dadana isku yelay
awala adana muxuu yidhi markuu argagixisay soo gelay nina haybadaada habeen qura kama qaado ilaahow ilaahow sharaftaadna siisay habeen gelyada naga qaaday ilaahow sharaftaadna siisay dan boqortooyada ilaahow habeen kida naga qaaday ilaahow sharaftaadna naga qaaday nin soo ilaahay sharaf u siiyay war duqriyaday wallahi wa billahi tala ilaahay de sharaf u siiyay war abdigani ha tagto burbo aad oo ku salaamayo mid ilo naclaabay yidhi soo qabaan sugayay deeq geys walow aan ku sugayay deeq geys walow inaki doonayay leela inaki leela doon doonayay inaki leeladada waayd leela deelada kase leela kase leela kase yaati buli wariyatiin mid xano calool weyn baan mid xano calool weyn baan ku wul oo si loor fadhiya walaa farast time ala ila kasta maqla weeyii abdi qari aad tagto barkii aad kubad ciyaar jiray ila abdi qari ma isagu ku xisoonayaa abdi qari gaas iyo kubad ciyaar jiray isagu qaban jirni wallahi suuliga ka horay weey suuliga garoonka burco calamsi de ka horay weey taariikh horan bay walaa la ila kasoo aha shan dabaqo dacarood aroor la wax urayo aan wax taag maraysi war waxay waxan baan ku wuri laashada qarmuule waxan muxuu aadan ku wuri bila akhlaaqda waxa la yiguu waxa weeye la ila kasay san kuriya leedigu la ila kasay oo ma leelo umbe ku soo afgooyay maan ku dadkan ila la ila kasay waxa weeye waa la ilaam garanayna aan weeye cid kale aan garanayna ma jirto reer dano ila ya ku soo afgooyay ila la ila waa freedom inta yar dheer la kasay ila freedom la ila umbe garanayaan miyik magaci kale dhisa kama cabaan magaciyada deen la ilaahayba freedom inanta yaree la ilaahay aad masakiinta armeedi sadigaalay ku dhisdhuusi deeqo sadigaalay ku dhisdhuusi deeqo hargeysad ka soo duubay hargeysa taway naw taadan hargeysa taway ay wallahi oo bidahay wallahi oo bidahay wax tan kara anu ma yahay tan kara bitch anuu dadka saaran dadka wankor kicila dadka wankor kicila baanu ilkoy wariya ilko ilko ilkoy kugu dhacday wallahi dadka soo fariistay wallahi ilka shanlo mid buu yagiilay hadda ilka shanle ciyaalka bir ciyaalka intii indiga daawan jiray shiday banaan baan dadka koow ayan kaga sheeyay miir kaara kasto inagu soo ridaan way gubnaa boqortooyadu kaara si loo gubo way taqaan war shargareey abartii abar war shargareey idinku dhacday abartii xumeede een hawl maxaa la doon jiray maamuliyoon ee gudoomiyaha madaraga umada Soomaaliyeed la madaraga umada sagaashka wada ka hasha waxaan abartaas ka iska qaban karay weynay abartaas iska qaban karay weynay iska qaban karay weynay waniga ruweeydo way leede naaya how many goose baa ku soo galay naya mid caago baytari haya durriyada saay waxa soo lagay la waxa ka durriyada walaa nahnu ka kiri wanu kula walaaysa walaa habeen waxaan soo saam garanaysa habeen allah hin maray markay tukanayso waxaan ka baqay inay taa madarag madarag ah wallahi na weeyt baa ila waxa ka baqay taa ila madarag ya allah wakbar yani waqti halka laga sugay ah la waqti bro waqti ruu ka dul boodaynaa ki xubay ka soo gali jiray waraadka waraadka ki waraadka qaadka degas soo gali jiray meel mu dhin toosan iyo ki anuu ka waan darsaday ka ka ma fahmaan anuu ma qoyste wayan moqti ma qoyste ma qoyste aagu ku meelanayaa gaadigu muxuu leeyay gaadigu ma shaawar buu leeyay waniga heesti u qaadni oo heesti 5 cent dow qaad go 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 shaawar ishabaagi go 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 shaawar ma qoyste war wax weyn ma qoyste wayan ka wad ma qoyste wayan ala abuu ki ma maydo arbaa abdul dumaa soo masaa wallahi fuu soo qadiyay saway saway cidiisa madawga ka qadiyaabaysa moqti waro soo qoyste markii hore
ومحان مكان قبرنا عشان ما كنا ميسين واحد يقول صوغ رياضة ده كده بريوليس أنا شاكو سي سعودة وده سعرهم بان روح حنا إني وحنا نقول هذا سامي كونوا مع حسنا والله يا رجال ما قعدوا ديب الله الله وإني كنا مية والله يا بيك روح هي بريوليس باي ما أنت ما تدعي دكان هاي بورنا يا ما أنت ما تدعي دكان هاي سندرا دنا هاي بورنا يا واحد كنا مية واحد نيكي والله بري موقتي نيكي والله بري موقتي الله محاد لا دخل موقتي ما حد دخلني بقبرتي إلهي بنا كده ليه نكى عالم كأك بلاك بلوه إلهي بنا كده ليه بن دمانته وترني يشوب إلهي بنا كده ليه دلادوه إني إلهي بنا كده ليه أنك حسن كده يجاريو نكده ليه أنك إلهي وهذا كي يساقو ليه بنتوه وريا بنتو إلهي بنا كده ليه تيم عدة ونكى قبل كتريا إلهي بنا كده ليه نكى قبل نكى عالم ساري هالجيسة إلهي بنا كده ليه رجع عالم خداه ودهوك هني أني لا يبغى كذا ليه رجع على خواري سيمبل أنا رجع على خواري بدي لي كذا ليه يا مافيو كان يبي لي كذا ليه يا مافيو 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 ها مافيو إسبارو إسبارو ما أنا شايف كنا يعني وقت واحد بس هذا كنا وين بوب سكر أرتاح هذا هو هذا تعلم الله هاي سنو هذا تعلم الله هاي واحد هاي أرتاح وباب بعد البقصة بعد البقصة واحد يعني وقتي ee sada kuna ir kuna weyn waxay ku eegantay moqtay xikmadoodu ugu weyni bacda dhuqso iyo muxuu ahaayay dawada wax noocaas moqtay xikmadoodu ugu weyn waxa aan ana daba labay sad ku qaadiya labay sad baan ku qaadiya aroos kasta dibal ka gacyaara dadisha sida way heesta koobad waan la yaabay heesta koobad uu horanaya gacantay midig gacantay bidixay marka dhinto gadaashay in ma gursan lay laakiin luqadii min gelinna luqadii min gelinna ama aksan tigeedii min ku heesina لو سامع قاضي يا وسيد ديب سيدا وقبل لابي يا وقبل لابي يا تلاح بيكون بلا مصادر رواية ضا شيء سابا با با تا لا با ليش باي أبابيو قارب كده ولا أبابيو يا كأنتي مديجي هل كان سوق عليه نحن موت هل كان واجد هل كان نحن كحدان ثمانه ويسعي يوم وعاتك موت هو هندي الكواسين موت واجد كأنتي بدي كل كأنتي بدي هاي gacantay midigay gadaashay markaan dhinto alisbay nin ma guursan lahayday markaan dhinto aniga dabaday nin ma guursan lahayd oo nadal ku dhacday wad dimatay ku dhacday madaxa madar kala aniga yade indal wad dimatay we waxa uu ugu weyn aroos ka dana loo saarin gabadha aroosida way ooydeebay hesta hadan loo daarin ba igoolay dadina ka qabanay ku socdo هيس كلا جدنا واحد ترى هذا تبغى نسين جديد يسوق هذا الموت هيس كلا واحد ترى هذا جدنا واحد ترى هذا نور تكون ما تشدوا يوم هلا هنلود مارك ما تشدوا يوكو يوكو يسكر وسكير عادي صح ما تشدوا هيس إنه يرخل دم بيقادم قوة سيطرة لكن كوش سمار كوش سمار حد وان ديسك سوق هذا فلدي عندك كوش ديري يو قف كده وراك كوش ديري يعطيك سطار ولا أنا يوم كرنا لنا magaalada baladweyne adu maxaad ku xaqaanaad baladweyne waxaad ku xaqaanaad baladweyne marka maskaxda ku soo dhacdo muxuu ahaay waxaan xasuustaa baalkii ba xasuustaa muxuu ahaay isoo qabo laakiin faldaga ma yahay faldaga ma xasuustaa هدي أدي بذكر يعني تاريخ ذا بلدوينه دب هذا رعد بلدوينه صح قبل كان ما قيس دو عالم كان ده كوس حاسوس تا بلدوين الله يو بلدوين الله يو يعني بير ترى هذا طلع لو سميك صح
uka uka caay uka mid bood boodaya kasoo baxay meeshii ba bood boodaya ba waxaan dirin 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 inkaarta loo soo diray fanka weyn moqti inkaarta loo soo diray fanka weyn moqti fanaaniintu waa kuna hadda saystay malaas ka caayaya yegi soo jawaabaya de fanki maalinki loo soo diray mursa looga dambeyn moqti ima wax loo gaadibay wax loo gaadibay imiga sagaa daga daga taageera badan moqti waxaan arkay maalin dhow waxaan arkay mid jiro yiri war hees ayaa buuri sax haye deeto balwaan waan dhageysto waan furay mise yani waxa yani moqti waxa sugay moqti heesa yani moqti laxanka iyo xikmadda iyo miraha iyo mangaranaysa sax waxaaba iga soo baxay muxuu ahaay isoo xasuuso maxay iyo aabahaaba maxay wax noocaas moqti anaa ka garoono maxaygana ka tumaaye berkana ka tumaaye wax noocaas moqti waariga yaa hikmadda iyo heesti iyo magaraas waxaan waxaan habeen waxa yani waxa yani moqti inuu yeeli sidii badayaa kuwa idu kuwa ugu yarta dareen ah baa ana maxay ka tumaya waa ku eego hortani ku eego ku eego idu dareen la wac yeeli sidii suuq yeeli sidii aan doomaantay baadil aan cadaab iyo dabe yeeli sidii oo naalo badan ku taala federaatin boogis baatin loo soo diray dowladda Soomaaliya meel ka soo joogan dad yeeli sidii weli inagu had sabab aan degnaa haddeen duriyadanay ama boqortooyadu waxay degaan Addis Ababa ay degaan weli mid aragtay ciyaal duriyadaale anagu ciyaar Addis Ababa ne ciyaal Addis Ababa ne ciyaar waxa meela guray mid aragtay adigu ciyaal leerowi neerowi bay tagayaan siwaalkay iskuda dhigayaan timay casaysanayaan kiiba ma saaxibka ciyaal isliyaan ne ciyaal leerowiyaan ne ciyaal isliyaan ne disco dance ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray disco dance ayaa ku baray western waxay disco dance ayaa ku baray wallahi wees waan sidan waa gartay mid kale inanta inanta heesay ku ciyaaraysa inan qurux badan weeyo inan qurux badan weeyo bal kuntaan caadi ahayn baqta la saaxib laakiin ina dareen keenan ma ahayn ay taa waxaan wan ku soconaynaa boqorkan soo qabanayaa wan ku salaamaynaa walaalkay wan ka raadinayaa waxaan ku wuri aad baan ka qad mees ka xaraabiso iska xaraabiso anigu waxaan soo galayaa yani mar dhow ama bari soo galayaa waxaan soo diirnay barnaamij yani muxuu ahaay war soo gal al ku dhigaagu ama ciwaankeedu aan noqdo al ku dhigaada ama ciwaankeenu isbuucaan waxa weeye isbuucaan ciwaankeena meel ku dhigiina waxa weeye boqortooyadu ummada kale Soomaalida miyey ka sharaf badan tahay why bis waan taas sax somo hadii maxaad wad cadeyn baa tudeen ka sharaf badan leeyahay walaal war ha wari aadiya wari bashaal ayay liba aadiyaad ma saaxib deey ku saamaya walof boqortay ayay liba ayay boqortay ayay waa idin ku joog joogsaha joog joogsaha aa waa idin ku joog joogsaha joog joogsaha alis bay waydi ku joog joogsaha alis bay ni kaartay alis bay ni kaartay ku kay waay kaas oraadil ku dhigtay walaal oo qaso walaal bari mid qadaad weyna oday qadaad weyna waxa la yiri in yar u dhalay bisigaar u dirta in yar u dhalay bisigaar u dirta wuxuu ku hor daa bisigaar isii buray joogin sigaar buu dirtay sigaar buu isii soo yibiyo markuu banaanka yar u baxay ba afar yar buu helay meel ahba ku cabiyeeray israaday badka yara rabay dooyada way halanbeeyay farq u dhigay yara tiiriye farq bu soo tiiriyo ki yara ayu 50 yara ku jira 50 yara boqol ku gooyay ba guriga odayga ma kaag mari ababo tuugayriisa salis babo babo ka fur odayga daaqad u tagnaa mar sigaar u cabiy daaqad u tagnaa habis sigaar u cabiy moogto odayga alisbay babo isoo cabso hodan mahdiyeyga soo cabso in soo cabso waan kugu soo dirayaa haye waa ku soo qabanaya walaalo waxa dhacday odaygii sigaar buu daaqada ku cabiyey
سياري أذكر ده قدرك عبية بروح على كيرايو أفرحني يبرد دبور دي عندي أربعة أربعة سنتين عم قدرت بيه عم قدرت بين بيه عم يالك مقالي بيه عربي عصور قبتي بيه شو جاه كله كي راي لما تقول سام تاجي لما تقول سام تاجي يبتدي رجع ولا ترى براهرات بعدين سيارة عبية هاي موكت واقع يا باب بوي كفر ده قدر ده بوي كفر وذاك كلا وحلو لي فلين وذاك بعتها كلا ورا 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 نعذر كود عادي ورا نعذر كود عادي توكت ورا توكت عافتا توسن لما تشير حيران وسوق جنب النو وسوق جنب لما تشير حيران ورا عرف ورا خير كذا كورة تينا خير كذا باب كورة تينا دب دب ده قد بكون ده كورة ولا والله كورة يا جماعة يا رزاز كريدة جماعة يا رزاز كريدة قاريس كان تمت كرر هذي تناسا سوور بحدي ما ترى جماعة يا رزاز كريدة قال تعالى أنا خلنا عايب يا الله قاعدين هذي دقال كان قصير تو الدور تو دقال كم يرنتي دقال كان قصير يهوب كان يقنتالا برتيا تقولي الدين أنت دقي سنني اسمعوني اسمعوني الله الله يسند الله أنت فرده ما هذا عم رجوا وين أبدي دور فنيا يا الله دقالنا يا وطفي يا الله يسي يا دشي سيمبا إثيوبيا نشلاين دقال كو كوبيات يا تين سومالين نايم بيك سوي شغلين كلا إثيوبيا إثيوبيا نكلا دقال كلاين كلا ميشكتان كاي إثيوبيا هاي okay ki jabe taariikhda indii duugna qoreyna futa asr maalinta dhawaytoodii marraxaan ka ayay doosoo dubay muxuu isaa qoragay dumar boo geysiin buu ragay dumar waa geysiin durriyad haabluu la kimis special la dibay arri rag wan daabada riday rag wax badi riday buu laabti idinkoon wadin futa dagaan saaray dilan wad caraysay oo deeday toobiye wad caraysay qoray toobiye naabta qoray toobiye naabta qoray abba khawad kam hanay toobiye qoray walaalade maalis beeca okay ethiopia da walaalay ma wadi timo weyn shiidni yey duqaynaysa hargeysadii waan tii geysada duqaysay hargeysay ethiopia markay duqaynaysa xagga qabta adigu jeeq aad weynay muuse mareeb si arreysi dadu muuse mareeb ayay si yurdi walla kiinu dambeeyay soo haradan bay ma jidha biyasiisay kiinu dambeeyay garaw biyaga abi walla naal ma nagu taala dagaal dibna u garabeyno ethiopia dheer dagaal baan ma wallahi wallahi loo dagaal ma wallahi barki dagaalka la wadiiba dadka waxa la soo guriyay waan dagaalamayna dhul Soomaaliyeed baa la xoreynayaa walaalaynay kaalay okay dhowr bes oo kaayeen ciyaalka xafada dhowr day iyaga ragada waa weyn baa ciyaalka xafada moogti dhowr ciyaalka xafada baa diir soo kaxiyo Alice Bay Ethiopia ma la dagaalamayna Ethiopia Alice Bay Ethiopia walaa booysan ku cil qaba saasan lagu joog saan Ethiopia gra Ethiopia ma gra isay lama rabo guri lama rabo saay lama saay yaa faa halo rafaad madan ma timaga studios alle halo gur fuul do gaariga xagga sara fuul ethiopia soo leeyisi yero dhigtada fariska soo galisay karo duushid soo xalaar gaariga fuul gaariga ku dhaale laati wonu keenay namaan qoronde adeer laati wonu keenay dow naga suugdiyadar ku sii gaariga wala soo saara saahibada gaadi markaa soo saaray gaadi markaa balad weyn maray buu soo booday waxaan waa baba meedan waxaan waa baba meedan madaxa baba leedaa adduunka waa qalad weyn uu soo booday alis bay intan intan Ethiopia miya na alaadi xawaakiyo maan da war qoriga la xabada naga saaray anaga marisa ku Ethiopia na dafa dana naga saaray in kaliya qulwa maba gaadin oo ko wala soo gaciy laas yala soo galay laas laas aanu saaq ta Ethiopia miya bitu gari degese degi bakka uso biti yo ta saifa Ethiopia miya pa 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 sad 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 di habo do kulurdi sad habo do kulurdi stage wala kursa ma dhaw Ethiopia Ethiopia de samadon Ethiopia do ku socna dilad dilad saab de ana sad dal dal holais togna saab ma sitti ayala dela so kala alus baye inta Ethiopia miya Ethiopia miya idib qorigi war soo gal ku Ethiopia ma haa Ethiopia baa ku socon joog saaf ka wiyaaba sheekh markii sheekh la maray buu xoree markii la ku wari Ethiopia way soo dhawdeey madafakar wariya Ethiopia way soo dhawdeey dardaaran waxa haysta gabigaagu waxa haysta 500 km
tardaran gaarigaan saaranay daaguna geeniya gaarigaan saaranay aaguna geeniya niyo tardaran ilaa uu gaabilay loray ee kaasi aan weynay naadu ku dhaadeen rag baa weyn ba buraad de ka soo raayidoo cid ka saleen de duriyadiya garaaj soo mar jeero oo ciidag raayidii qoriyo baa dhagu de safaysan yaan debo qortoydu saaxiibow waxa ku weydii mid waa fadhiistay moogti mid ciyaalka buraad daayir ee buraa weydii weydii saaxiibo waxaan ku weydiiyey ma suuri waxaad weydiis iska barsaynayad isagoo dagaalkan isla daamaada dhimanaga daama waxba diraysaadi besti amaadaa diri de waa lagu diri daamaada wax diri besindina dagaalku waa ducaankaasa saaxiibo ma gacbaar fadhiye buul waxaan ku weydiiyey ma suuri haa waxaan oo dhulaa waxaan oo dhulaa alis baye waxaan oo dhulaa banaan direenkani barwaaqinsa ku jirnay barwaaqo alis baye maasha allah waxaan oo dhulaa boo inaka ma lahayno lagu dhaa inagaale had wixii intaa ka badan khalad waaye saaxiibkii wixii intaa ka badan khalad waaye dhulkan maqan yaa dega saaxiibkii wariyaa maxaad gaariga dasoo fushabaad la kuuli an abow dalkeena xoreeyo an cadowga dhan dalka ka saaran gaariga soo fuulay aniga saarno baa gurda gaariga xabadi guuraysa dishay walaa dagaalka markii la galay dagaalka markii la galay xabadi guuraysa dishay halkaa deebo deebada ka dhaalayba alis bay kuwe way kuwe alis bay kuwas kuwe way halkaas ka dhaalay xabadu walaa wilaad wilaad kuwi la socday dhimar ku dhaalay arreen kuwi la socday markii qasti maqay xabad markii qofka madax ka dhaacdo gantaalaa rido cadowga marka la soo fadhiisto gaashaan baanu sideenay maldaraq baanu sideenay dagaalkiin galay wakaa wakaasumin galay kaana wadiga cararay eftada de saarayde aduu dagaalka waxa haysa iyo libaaxnimadi iyo mujaahidnimada iyo inaad hooyada iyo walaashaa qarxisid bada waysataa soo ma ayad mujaahidnimo waysataa adigu soo ma duriyadu laba jeer bay guriga qaada waxaan guriga layidhaho aaka 47 duriyadu laba jeer bay qaada waa 77 adina dibaadijsayn laydinka adina dibaajiyey anagoo iska barjaynaynaa iska qaylaynaa maxamed mowgilii baan iska dhegeysiinna dallay raxme khadrada yar noo baxayso halis bay dhalaa la qaatay halis afkanool dii tal brembrati muxinaa soo destaba urdiyan baa noo yimi wanaka ishaanta dagaalka baan galay damaga dabana dowdinka futaa gacan saarada ararray simbol wax tayba dagaawiri laakiin mujaahidnimada iyo badaayada iyo in la isdilo waxa u taqaanaa muqdisho in lagu qarxiyo hooyada caruurta dhallaanta in la qariyo waa mujaahid balaayaad dadka soo tukanaya inaad ku horsugtid qofka soo tukanaya maanta loo soomaalaa inaad ku horsugtid kadinka de mujaahidka alisbay qof tukanaya isugu yagu leeyahay dilay hadda jiradan geeya nin tukanayo ilaahay isoo tukanayo sooman ayuu sugaya markuu yimaadana dow dow dilaya igala suga adigu suciliya saayur suga war waa ka ninkoodagaan soo qabanaya waa ka ninkoodaga ninkoodaga waa kanaan soo qabanaya ninkoodagaan soo qabanaya sugsug ninkoodagaan soo qabanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bow qosolka waa caafimaad bowi qosolka waa caafimaad saaxiib bowi qosolka waa loo baahan yahy bowi wallaahi haddii reer muqdisho waxay kugu raadinayaan toosh ilaahay baan ku dhaart naftay rabaa inay ku agdhigaan hadde soomaaliya nafka quuso ma garatay anay rabaa nafta inaa agdhigaan hadde maxay kuu agdhigay waa inaad erka godan aad eber ka dhigay shan kunoo walaweyn ah inaad erka godanaad dili markaasmujaahid maay waad khaldanta wariya waad khaldanta waxyaabas aan isku khaldanayno amir axmed godanade magacaas ah wareeba adigu kuu yaari anigu godanaa waaqaanaa yaan isku qaldamay maayi mujaahidkay mujaahidkayga afkaa la soo gelin inagu saaxiibaynahay yaan isku dhicin waayo adba nin daaroodaatay waxa mujaahid ku ah siyaad baraaye mujaahid ku ah oo raggay dumarka wada way siman yihiin soomaa qur-aankii bedelay baa de mujaahid ku ah sayid cabdalla xasan bay mujaahid ku tuugahayo dadka xulooda de dhici jiray soma horta sayidka haliyay soomaaliyeed bu ah soomaaliya dhan weliba somalilan ba u dagaalay horta
horta taariikh Soomaaliland kale Soomaaliland see horta mataqaana horta mataqaana ninka horta mataqaana ninka ya mataqaana ninka idoo horeeyay weey Soomaaliland horeeyay yuu horeeyay soo ku ordayay adeerka waa nin kaliya tii orday caalamka isagoo ordaya degabay tiriyay aniga adeerayaashay ku fadhiyay degabay tiriyay aad baa aqalbaad leedahay arrim hay ku dhaanta laba buurad bay isaga faraysi ka sii baxayeen laba buurad bay isaga faraysi degabay sii baxayeen adeerka aniga adeerka ayaan ku fadhiyay waga diyaarada ma fadhiyay lahayd adu Ilyas oo ma diyaarada u fadhiyay lahayd wagaas tii isaga doontay Soomaa isaga nacnac la doontay Soomaa isaga nacnac la doontay ilaan uu ka aqalbaad badan oo aniga ingiriiska wani deeg deesti isaga ciyaada Soomaaliye ila Soomaaliye bii ka tagay ingiriiska imi hadra wishi ingiriis Ilyas diyaarta fiiran kale helle haye ninka xaniya Soomaalidi bariga joogtay meel walba ha joogeen horta inuu ka xaniya weynaa u qir waayo isaga diyaarada lagu weeraray moogta sax kuwa kale qori xuma buntuqo 20 mitir wax ka dila la dhacay markaas ama laga garaacay isagu laakiin diyaarad baa loola yimid haye sida jarmalku ma garay marka wuxuu ahaa Soomaalida kale waxa ka sii sanaa wara ka raganimo badnaa waaga joogtay isaga baa isaga ka socda waxa ino soo haray haaji godone inaad yarow nimanka wala weyn dad badan bu kalaayay magtiisina way rabaan hadda heshiiska Soomaaliya iyo Soomaaliland markay wada hadlaan oo la isku imaado walaal ma hayo la wallahi ma hayo ay dayd ku waxaad tan ma hayna laga tagdiinto ma hayna kun dad Soomaali laga tagdo ma hayna garta miga ma hayna dad Soomaali ma hayna Soomaali ma hayna wasan ma cidda la raaliyo dilo war min ma cidda la raaliyo taar ma qolkan yala degani ugu xirtinayo ma qowraaniyo inaadero roobki markuu yimid bay gurigii bay galeen oo ku ordeen saa roobki baa kaay say waa soo noqdeen haddana meeshooda ay ku barjeenayaan moogta ay saami sana roobki baa sana roobki ay hadalka laakiin iga dig am garaac laabi aa waru wacsiin wamin ma jiraa halkan imi ku bilaabay khamriga 2000 markaas ay wardeede warde waxay roobkan tagay oo kacay oo de nafti noo keenay mid kale marka u jawaabay wuxuu yiri meesh ku qeyliyay warde ilaahay malaa'igii baa hurdu yiri oo ku yiri yaraaba qasabadii ku ciyaarayuu ma garatay yaa yiri marka deeka mid kale oo inaad yarka ay yiri malaa'igii baa hurdu yiri ku yiri yaraaba suurad iyo naxnimada oo bilowday suurad iyo naxnimada oo bilowday warin sidin ragay la hadal sidin ragay la hadal sin ragalada oo diinta ciyaarta ka daa diinta eber baa ka tiina soo kaliina godaydiin yimiye anigu dhin aan saxriya ila godor abay idii yimiye oo des saxriya deedin ku yuri waraabina wad cunteen diinta taa istaa noo marka anigu dhaabe ila godor ina yar duriyada abay idii yimiye oo gudu aakul waraabe naaluma ad cunteen diin ku halaal is qarxiya dad janada galeysan kaas mu duriyada hayn deena der maal wuxuu keenay mid hadaba aan kaaga sheekay hadaba adiga adeerada baan kaaga sheekay inaga adeer sheekaysay inay deeyo joog ku soo en bari taariikhdi hore ila adeerada baan gashay ana taariikhdi hore aan deeyo galeeyay haye taariikhdi hore aan galeeyaa ma yaa waxba isku harimayno waa buug dhan baa waxba isku harimayno de waxa tahay ina yar baa todda qarna ka yimid aanan nin buraa ka yimaan oo waayo daa Soomaaliye dad isu gaari meeli wax ka faa'iideysu waxa dhacday odaybaa yimi adeerka ayaa wuxuu yimi burci aniga adeeradii buu yimi adeeradii markuu yimi sidii hidiyey dhaqanka ahayd martidu markay timaado waa loo qalo neef ama aadi loo qalo dilay soo dhawiyay dhaqankeena Soomaa okay odayaashii uu yimi odayaashii meel bay waabteen meel bay fadhiisteen markay meel fadhiisteen habliiba internet qareen ay haragii ka saareen oo loo keeno waan gartay wadde waa say martida deewu soo dhawday martidu waa caanka meel kasta waa caanka ma majdhaato ama dhiyada ato ama dadweynato okay
cuntadii marka la cunay ee la dhameeyay oo daba adiga adeerka ay ma jiro daba muxuu yiri ila suuru bilaabe intu gaajooniga daba musuuroonay intu gaajooniga musuuroonay wuxuu saartaa waxaan yidin kaan dad cuntiinay laakiin iyagu daro reerka martida loo ahana kuwee bay ahaayeen specifically ishe abuur jacayl way saaxiib abuur jacayl waliba ahmed faarax waliba ahmed faarax waliba ahmed faarax ahmed faarax weeye ha ahmed faarax weeye ninkii weliba sheekada ay waxay ilaa buraala baarjeex bay leh buraala baarjeex ninkii buurtan biraya saarnaa weeye dad gabayada dad taqaaniyadeed ugu jira dhagaxay nagu soo ridaya ilaacda dadada siin jirteen alamuriya wax nagu soo ridin dhagax weyn dhagax guriga la eegday buudul fadhiisan jiray wallahi waan soo ridiyay dad jiray ma soo jiray halka daa muriya soo ridin dibriga buriga tobo dariiq waa hadaba sheekada kala hadda ku socday digir cuntadii odaga mar deema xibaar baa weey ilaacda dinu ma galeena ee wala dijinaya muuta laasan ka dhigaya barbawe wulaha barbawe horta waxaan su'aala horta hablihiina horta ariga talaal horta maad cuntaan ee bas su'aasha ma istaal odayga adeerkay aniga muxuu ugu jawaabay adeerkay muxuu ugu jawaabay kana su'aal buu wadiin xulaar bawe waxaan ku weydiiyay hablihiina ariga talaal maad cuntaan su'aasha is weydii kaliya odayga adeerkay su'aashi meel fog kamu doolin wuxuu raadir haa anaga waan cunaayo hablaha ayagu arigay qalaan waan cunaa because anaga hablaha ayagu way xalaalaysan yihiin. Deg, adeerkaa dii si lagu jawaabeeg. Adeerkaa waxa lagu leeyahay haday ku weyn qalaan arigaa haday ma garanayna dii anaga laakiin ku weyn way xalaalaysan yihiin waan cunaa. Deg, waan gar. Jawaab noocaaga soo qalaan ama gabay noocaas kale haday si laakiin ay siin isaaq waxa yiraahaan ilaahay ma kuurta baanbada ma ay tahay ku ciyaar. Oo ducaas ilaahay ma ka qora. Si weyn la kaftam. Si weyn la kaftam. وااديات الياس ما مغليزا ها سيبي عمك مغليا وايدي كو داودين حقي حقي بوت كريد سو دافاي حقي حقي بوت كريد دايو حالينا حالي مو يراي بو ورنا وخان كو اركيدو حقي ليبان كو جيرو لا جيغانتا نعال دوار جيغانت ايمي كون دفانتي دفلان ايغي مو كرافات صاح لاغو كسو دويري لاغو كسو دويري دارو سو اورت اتك اتكو كا غوغي مقف با كاسو دخ غلاي ماي صاحي ماها قد كاديغا فلسطين كا oo arinta anoo arinta marqaati baan u hayaa ma garato waxaan marqaati u ahayn kuma hadlo Cabdimalik baad ka roof sameeyay show buu sameeyay Hargeysa magrafoon kala dhax qaaday waxa la yiri nin oday 70 jiro oo abar jecel waxa la weydiiyay ee nabigi aabaay oo iyada aan lahayn ma taqaana bali gowii war ma bacire talaay talaay Cabdimalik oo meesha laga soo dhacdeen Cabdimalik oo meesha laga soo dhacdeen oo meesha laga soo dhacdeen aniga buraa wer Cabdimalik kamaradiisa waa ka fadhiisan intay saaq u sii weeyo dabraa yar geysan kula dhexbareeyo idinka mid weydiiyo may ayaa mid weydiiyo xagga risaalada meesha ka joogtaan ma okay okay waa yaa daba intaas waa kaptankeena dhalaad ruuxaanta aniga iyo adiga laba nood saaxiiba oo dadka weyn deeyay dinimay qaanana dinka laba nood saaxiiba waanay su'aashan ku weydiinay barnaamijka aan guda galo walaal waa inaan anyway barnaamijka qoreyna barnaamijka soo noqonayna barnaamijka inda guda galeyna ee waxa weeye barnaamijka iwaankiisu ha hadan ku maqlaya fiiri waxa laga rabaa magti horta ma diyaarsan magti baa la iska rabaa magti maxay anoo magti ma rabna yen bilow walaal waxa dhisheen ninka 5000 oo 5000 qof kuna oo qof oo dilay xitaa buulaan buu dad ku leeyay godani 5000 oo qof magtoodi baan anaa u rabna ha marka magti godinaad rabtaa laakiin anaga nama siin sidii magti aad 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 qirtay inuu mujaahid kaaga ahaan aad aad qirtay oo marka magtiina ma siinaysa adiga adeerka ninkii tuuga ay dadka Cabdi Xasan oo jiray dadka qadci jiray adiga ilaadiga oo ku mujaahidi aniga mujaahidi ma hadda aniga tii tuug buu ka yidhi wali cabtoween buu ka yidhi gabayaysii deega ku jirtaa way saqul xudan wad baa ku jiraday saaq laayay markan wab ka siiyeen dhaa waa biga dulamana wareero mana waaso naxariisna waan kala wareegna anuu ma gabay gaasma tacayl ba ma cabto adeerka ahayn cabto buu adeerka oo gabay ku sheega hadalay aniga mujaahid buu ma noo wakala ka faaro duudiba okay waa wada barnaamijkan galo barnaamijkan guda galeena barnaamijka markan guda galo anigu waxa ku weydiinayaa weey hablaha duriyadu meel kasto ay joogan ama dadka duriyadu
isku dar Soomaalida inta kale miy ka sharaf badan yihiin su'aasha aad digid tahay maya iyo ay dadka durriyada amaal boqortooyada meel kasto ay joogaan boqortooyadu miy ka sharaf badan haa inaadaro maana 1 minute aan jar aan kugu soo celiyo 1 minute igu soo celi hal mar soo qabo hay inaad hay marhab marhab la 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 du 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 la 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 du du na la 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 wala dia sekan da rod ma iza rod da rod wa machid wa machid wi wa machid wi wa machid ira adero maana midin kala qolada dalkood dadka ina adero maana warani aadi ma lay maqlaya ma lay maqlaya aadi ma lay maqlaya warqad ku adigu ka xun yahay walaal khadku adigu walaal ka xun yahay aadi ba lay maqlaya kale walaal kale walaal soob dabad soo dada kale dabad dabro dada kale leefta bro dada kale leefta bro dada kale dabad bro ya soomaa dada kale leefta bro dada kale leefta soo laba hadla bro ilaa sadaf si hadda okay su'aashi baan kugu soo celinayaa su'aashu waxa weeye dadka boqortooyada reer Soomaaliland umada inta kale ee Soomaaliyeed may ka sharaf badan yihiin waay markay anaka arinka xaqayga wax ka dhacaan maxay dadku dhan uga hadlaan idinka xaqiina markay wax ka dhacaan maxaa lagu hadli waayay inta salaahan waxaan kaaga dhigayaa magaalada adigu Buldland baad ka soo jeeda okay okay Buldland baad ka soo jeeda inanba su'aashu waxa weeye umada Soomaaliyeed dadka durriyada waliba isaaq miy ka sharaf badan yihiin deynta kale bro ma soo saartay ba qadaa idis tes lanke oo saxda sulanka uu saxday durriyada taas waa deen waayto taasu aadan waxay toortay dhagada weynay murgaanlaan ayadiin murgaanlaan buuna murgaanlaan kala ku waasho idinka cunaba baalka lagu waasho idinka ma aad weynay miiro baalka aad inta miiro wallahi mari aad digaysaa wallahi mari aad digaysaa alus bay magaalada guurisi abowahay magaalada dadaa taagna abowahay dadaa leersin hooya abowahay dadaa qubeyis hooya abowahay dadaa xitaa sigaar abay abowahay murqaan kan idinku waxaad isaa tan waxa maaranade aalam koobka murqaan ka dadka qaada way idinka dadkan meeranaya dadkan digisaanta dadka bedelaya waxaan noqon maaragno wallahi bay naga tawal maaragno sax maaragno wallahi bay naga tawal maaragno in waxa aragtiin noqon maaragnade okay sultan umar dheere we no time kale insha Allah bismillah kareem mar dheero een ah su'aashan waa su'aal adag weeye meesha waxa taala limaan aan bulan bilaabayaa walaal aan bulan bilaabayaa bilaah tuu waxaan ma qaad bulan biga saxurana waxba markimeyne dadkan meeranayay dadkan qubaysiinayay magaalada guureysay alisbay magaalada Alisbay Ilyas ka soo baray muqdisho isku kalay Alisbay ba waxa maarkan uu laakiin ambulance ayaa saahay ambulance uu fiinay ambulance gudrigi Alisbay BBC oo soo garaado BBC ta walaal mid BBC saaxta calooley u cunayeen calooley kuma soo qaban karo walaalo hodan maadi iyo walde kuma soo qaban karo BBC da mid xuno gafur weyn war mid xuno fug weyn yar arkay oo BBC da iridee waxan ka hayo jirjibaayo waxan ka fuq weyn maale la wax mid fuq weyn oo si waxan muftadiisa ba tabo misawa wajigiisi BBC dadka caadiga ah ay deega wareem jireen oo dhageysan jirnay maamiga BBC BBC waa BBC dadka weyn han BBC baad moose Allah yarahmi markay ay ku joogeen aanu mise weeliyay Yusuf Gradi Saciid Cali Nuuriyo dadka caadiga ah deera dhageysanay waayko 2017 maqlayd BBC le abowe
abbo halka marka dadka ku dhintay abbo way imsihayna abbo way imsihayna ramada mannuucay ka hayd bbc abbo way mannuucay ka hayd heshiisii dhuriyadu dal gashay nahnu ma maqli karno kalmad ilaahay abbo way wallah meen ka sayn bbc baamulus amna muuse weliye tan ku jirin maayo kan aku jir amna muuse weliye sharaf iyo karaam ay ka mudan tahay hooyo soomaaliyeed ilaahay dayo ilaahay dayo hooyo sharaf leeyey een waxaan arkay qadaadweyntii oo caayisay baan arkay oo ku diganeysa qadaadweynay hooyooyinkii dadka sharaf sala dalad lama caayo een maamuliyuna waxa u dhigaysan xafad baad u dhigaysan taash baa saaraysan taash taash ولا لا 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 نيكي اللي اعتمادات بي سوغيسا لا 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 نيكي اللي اعتمادات بي سوغيسا والله يا ريا ولا هيسيا ما ماذا ما ترقى ادونك ما ماذا ما ترقى ادونك ما ماذا ما ترقى ادونك ولو داسين غرانيا موغت امن المسويلين ولا عايه شرفت يا كرامه ما قال امن المسويلين هلكا لو عايهو هلكا بهدليهو وقبر شرف لا oo taariikh dhigtay oo history dhigtay oo naagta kaliya TBBC markay ka hadashay dhulka garri jiray aw amna wuu soo yeeyay hadlaysay walaal dhulka garri jiray walaal bay soo soo wax soo saar disaante oo tan markaa maamuliyo bay wataan amna wuu soo yeeyay raaya amna wuu soo yeeyay raaya rawiyo ka naad ku dhacday ana soo fadhiyayna deewiyo saarma no soo fadhiisan deewiyo tala gormada soo fadhiisanaysa dad walaalaba in laba leedin deewiyo durbaan hadeen walaalnay way anaga ilaahayda no sharaf iyo karaamada no yaraa anaga ilaahayda ku badali ilaahay kuma badali deedaga deewiyo oo kaca oo quri qaata waxa magaadina hada ku xaaraya dad xaar ka dhigay ka saara dimagaada baa xaaraya magaadu meel la marmalay baa rugay dim gudshi ma ci dhacday dhaadheer ba saa u dhaxmaraysa magaadi wax noo ma dhin mush macquul mush macquul walaahi walaalimaa nii bilaa talaa wii walaalina walaalayn walaa taleedii baadiray hablihiin iyo raabal lagu wasaya magaalada galkacayo meedkiina burcal keenaya haye lagama hadlay hablihiin baa lagu dilaya dig smaayo deel lagama hadlay aamilan buu soo leeyo qof sharaf la baa daarado dhacayaan hariyay man deeg maagiyan deeg deeg ma hadlaysi gudoomiyaha armalka ummada soomaaliyeed ee mar ku dhigan waxa loo dhigay xafad iyo aroosiyada loo dhigay war naga taga demir baa tan wiye wallah waad ka dhamaatay wiye wallah waad ka dhamaatay madaxdiina waa lagu xiraya muqdisho iyo koo qaqaawona gurigooda urdo xaaskooda ilaa urdo hadda lagu soo dhacaya machdo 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 waad ka soo dhacaysaa dib muqdisho tolaa tolaa yalle ardib iyo suuliyo oo digi jiraan ID jiraan ID wuxuu ka soo haray machdo garowagteeda wallah garowagteeda waa ka soo haray wallahi billahi garowagteeda ka soo haray maba arki karo ma arki karo wallahi waahid ma jidhaa inaan diin arkay magaal muqdisho dad ku arkay wallahi in magana khayratu hadii umada Soomaaliyeed adaw xaraata ee umada arata la hadlay ee insha Allah Ramadan is coming we need help Ramadan is coming we need help and this people know how for good food oo dadka adigu ma hafeen miyaru ka basiinaysa dadka meel gamadii weyn waa good food ma haystaan dawrsiga dib anaga waa dawrsataa ana business ma la galaa caalam awiyo walaalaha nabeed liid markaa xaq qaldan markaa awiyo idin kula arato dhowr fadhiisan aan dad dawrsanaysan waxa de kale ka dhashay waxa yar awiyo nabi anaga kay ka dhashay waxa weeye waraga dad Soomaaliland ay ugu tagay de maaraadka darag ilaahay kula wariya rajis mo galla waxa ma kaleebsinna ar goladii sobadii dad warsanaysay ma tahay Soomaaliya goladii dad warsanaysay baa warba dad warsanay la kuudi naal ku dhacday lamaar iyo meel ku dhacday anaga hadla dad warsmeedna aqoon hadal hawiye oo wala isaqiye si nahnu saqiye nahnu saqiye naal tul aleek naga hadla naga dad goladii dad warsanaysay baa ashad imani anag saad hadan kale seenna saad mani saad ogaybi yes ogaybi aba kale xirno to ka dadiga deeyay brother oo kareenay ummada Soomaaliyeed anaga waxay noo dooratay inaan dalkan nidaamkiisa inaan andrey soo ka dalbo nii hoodi kan dilay waxa uu jiraa subax Allah wiidii kale laan qoraya wallah ma
إن شاء الله بإذن الله كريم نحن أريد في الفومركب أو قمندية فرماتش أنا وصي والله نورت فرماتش ما نجي قوتين دي قد أدويني هذا الفرماتش دي نجي قفت جلجري ورميك سي مهان نوشيكي مرقا جلجرو مود موبل غاقو لايف مالي موبل غاقو لايف مالي صاحب ورد موبل غاقو لايف تكسوغل هل كانت تتكانا قشاك ايه ay kuug mu bilaabin garaado kuug mu bilaabin afar midho virus waa abi moogt umid xuno guriga ka soo horjeedo digin afar midho virus waa abo sigaari dib ugu dhaw dadka markii hore day soo galay ma ayaan ku dhaw hor naga tag hadana waxa ay noo soo maysaa heebo ani sam hayl hal ishaano ayo soo qabo okay maxaad noo sheegay sunnada kor tahay noo sheegay warwad la socotaan waxaan leeyahay hawiyow walaalayaal uraaye eka cabdirashid eka cabdirashid uraaye kelmadda uraaye hablaha yiraa anagu reer bulcana saaxib hablaha reer bulcaa yiraa maalmo yiraa walaal yablo idinkana raggiina degerka waaweyn dibdaarta waaweyn maragay ragga kula uraaye aniga oramadan maxay ahayn alaab udkii waa oramadan maxay ahayn nimayo oramo aasoo midan baa ku soo doonaya ilaahay baan karaamiyay saaxiib allah weyna waad ka badan karaamiyay dad duriyadna ka dhigay dad boqortooya aadna daba arrasha duriyad meel kulla waad aabays kaale bilway abishkuro kaale kamarada kalaada kamarada balde kalaada inaad naag tahay inaad nin taaban deeqda ku tusay caawa dadka horta wada ku yinaa inaad naag tahay inaad nin taaban ku tusay caawa naad u dhigaysaa dadka marada ma qofninahayn wariyaa oo xirti samuurada allah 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 arka deeqa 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 oo waa xirti samuurada dumarka nigisaanta ugu kala bedelin jireen waa iska wada nigisaanta asaa rigi waa weynaa ku buudii haya waa iska wada war ninkani buudig buundad buu kaayay dadka nigisaanu deeblu ka yibinaya warka yibi waa iska wada saaxay hawshada ragga weynaa ma guudayay talan gaadi jiray war dagaad anab isoo qabo anab ma hayno sheegi taro isaga anab baan yeeginaa anab ayna caayo hablu ayna caayo wariya duriyaday hablu ayna caayaan habladay habluhu sharaf fi karaami niga mudin habla soomaaliyeed meel kasta ay joogan walaalidii waa hablihiini oo hooyooyin soomaaliyeed aynu ku nafisaan ayna caayaan waxay doonaan dani ugu dhahan ma maagayno okay taa weed gabo wariyaadaba waakan aynabka waakan waakan uraaye only you have chance one minute because I don't have time aan boqortooy aan duriyad baan isaa ek futu ku qabanaya war wajiga dadka ku qabo wajiga gimi mad wajiga lahayn uraaye war buuc ma leeyahay dadka diin wajiga dadku qabo fooshan dadka wajiga ugu qabo leer kana shid aan wada hadal leh maxaa la bogaysaa gaar dadka futada inagu qabanaysa anu kama yarad dadka futada noo aga markii dhalay ma iska dayisaa wanta ku daaymi ka walaa ugaas sidii ni weyn u hadal nalkana waa shidaya ugaas in xuno uraaya tahay sawal ayay saaxay ma fahmay tahay ayay sawal ayay laakiin maxaad ugu qortay weeyii maxaad ugu soo qortay weeyii uraayay brother musku soo qortay magabaa meel ugu tii inaad ku uraayo halkan meel soo gashay meeshan kaftan halkan meel soo gashay
هاي كلمة ده جدا واحد يعاي ساد ونشد يعاي مع القبيل كي يعاي لكن أوراية جيري أوراية ده كان جوارنا يوم ما دي سوقي لكرتا ساي وصل كرتا يقولون كرتا حبيب عاود أوراية قبيل كي وادد متقع أنا شرف له وادد معنا شيخ قبيل كي قوي بدو قبيل كي وصومالي صاحب ورصومالي كده قويت ملان قابط أنا ملان قابط لا يقدر يقول صومالي ولا يقدر إسلام كده والله عند هذا الشيء قدرنا نقول نبرش على وانه نقصه هو كله كذا دقيبي بنا من دقيبي ملان قابط والله والله أنا كان عند هذا صاحب إلياس هديك دارس عدوي عدوي وتوين كفتم إنه وقت العاية طلبنا نود صاحبين صاحبين صومالي أنا حي هبرجع لهذا الشيء قصد وكله حي دارود وكله حي هوين وكله حي ما فهمت يا انت بواه ما فهمت برجع عندك راه يا اه انا قاعد منين دبريسك هو دوكسي بريس انا قاعد انصح انا قاعد بريد بريد كي رد وتقول انا انا قاعد عندك قراءه قلت الشيكه هذا شيء الشيكه هذا ان كل قله يا ما فهمت الشيكه هذا صح سكت بيناي سوده الشيكه قال هاد قبلها معناها دريد اما كقيمه بديهين قبلها كلته معناها سوماليد كلا ما فهمت صح وحي كفتنا ماشي سكو حرنتها أيه. مركه وحنا ربنا ان حضرك معناها عيوانك هنا كان كذا ان دلس تاغين قودك اه واس وكفتن بي وراه هيده كفتي قارن ان كوري دا وي عارن دا وي عايان قارن ولس فينا ود هذا الله ما اكزاكتلي واضح صح ورت قبلها اساق وا قبله سوماليد وانا قبله اسلام ما فهمت سوماليد ون ود دشو ولا لا كونفور اي وقويب صح تاس ومد انه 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 وحنا ممكن المدنيه فكر سياسه ايو غدب غدب لا كلا ترسناي ما قرت صح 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 ها وهبلو هبلو برمجوه هبلا سوماليين ميل قستو اي جوغان مدح اي نو سارين ورت قداد وين تهبلو ورت كومن جيران موقت ورقو دمر كومن جيران والله ولت علي دمر كومن سوماليين ميل قستو اي جوغان بربي بربي ايش هكا تورت مركا ها رجل قبلها قبلها سومالي لان وقبلها سوماليات من جيان دباتو يا حرق يا وح متقنا يعني دباتي صوبتو رجع الصومالي دقه وحي قلها يعني قبر إن إنت إنت ما تخان إكو أقوي اللي هيت إنكو أقدر إنتان ما قرت أدو قوم أنت وياك هاير نحقله أنت هاير نحقله ولا لو أنت هاير نحقله دود وين وضعه إنه أنا فانسي أو تمكره أي أي إنتان إن الحرو خالد ويا بقول له دون كسر شيء ده إسكو موقف بينه هكذا كنا واسع سنت ما بلاهم جديد سفيا عن سفيا عن إنه إنتان أودضنا إنه هيرنا ولا سود جايبه ولا شيء وأنا صومالي أنا وعبد أقوط عارس لكن هو لعنكو الدينية ilaan tii doora toole ninkeedu ku diray magaalada Kismaayo marwo muhubo inna ma soo maqashay dimis ma soo dhageysid horta walaalo wallahi horta een aad aad iyo aad horta looga qiroday ma fahmti horta waxna waa geeri waxna waa xarig ma fahmti ay geerida ku dhawday oo marka qofka wadi mato wallahi raxma saaxib wallahi wadi mato wallahi raxma oo dowladu xararay ha ha aan hadlay yiri suqabo hadii qofka u dhinto waxa ma taqaan anaga hadda islaamna ama soomaalinahay naga gaarta duco iyo diidi qofkaas ama macnaha muxuu aha qasaastiis inaan ka hadalno moqte qofna waa qof loo ku kaag u inaayo kula maxaa igu haysta ama maxaan ku xiranahay bal maxaa tiray gaara in loo duceeyo in loo duceeyo oo deega diinada dilasiyo oo ilaadi simriye man dilahay naga siiyo soma exact ah probably ama di ama qasaastiis okay okay adaba okay adaba adaba mid baan ku sheegay dhaqankayga adaba ku yar baraya in yar ay anuu buraan ka imu laa ma baa si fiican ni soomaaliyad bar sifiyan marka dawladdi waxa laga yimaad dawladda Soomaaliland Djibouti Soomaaliya marka ka baxna halka halkaas ka dhigno sifiyan labanno Soomaaliyeed bayno sifiyan arkeen anagu anagu markan kaala hadlo burco muxuu baa la dilay muxuu baa naayartay ee ka soo qaad macwaashay ma isku qabil bay ninkaasi aad dilay ku dhameeyay burco la jooga sifiyan wallahi wa billahi wa talaa halkaas ka tooginaya barta weenaga toogina weenaga toogina anagu dawladda beena ma hada beena ma anigaan ina ablaaygu deynta diiradna aad dhawaan marta in ka soo rafaysanaya ma jibto waa sax horta in naag dilay inta rag soo rafadisto waa khald ba in la diriba in dil waajibkiisa tah waa run akool oo waa yahay tabarta ka gudub in inan kala jirta oo gobolada Puntland video laga duubay iyadoo xitaa waliba loo galmoonaya jirtay noogid gabadhi habad lagu rafteey shiga samayn ماي ما تعبت ده بو قصة صعدة عادية إنتي لو تدقي صاحب ديالك ديالك حفظاتي صاحب إنتي تجين ترتيب تانه إنتي ما تجري نافر طيارة يروي إنتي أيده وق حايستين فيديو وق أكاس الضوينة براب وشدة يستي سنة كور رالو ها برب برب قل دوب سيف يعني قل دوب تاعت كله سما أرق إنتي كلا لك أقول فتوي حبين كترن كحبضة لك أقول فتوي إنت كله سما درك أرتم
wax markii markii wan kuso wada ma aragtay haya mayade soma horta wax ka hadlay way tirtaa oo ninkii wixirin okay inan kala jirta oo hawiya ba jirta oo ninkeedii uu ku kufsaday magaalada ilaaho dalkaayo ninkeeda kufsaday inantii wadatay halma maado kuma jiro hay gabartii wadatay yiriskayd buu kufsaday gabartii yareed inay yaro ayada dhashay kufsaday ka wada soo ma ha hay way dhamaatay buru ala keenay hay buru ku xireen ninkii inta uu kufsaday markaa reer bulan ha uu kufsaday galkacayo Soomaaliland baa laakiin la keenay leeyahay cadaalad wax la doonaa Soomaaliland ana sifiyan Soomaaliland baa la keenay Soomaaliland baa ku xiray ninkana maxkamad baa dil soo saar doonaa insha Allah bin leekri cadaalad baa tamaadeen sifiyan iminka waxa jirta inaan baa jirta leeyahay nimco qorana jirta halkan sifiyan dadkoodi ba haysta inay yaro dan laga qaldantay weeye waan soo deelina waa walaashayo waa walaal hawl annaka noo taalay arrimaha annaka noo yaala weeye bal shanta awloodaan soo sheegay wixii ka leysa ma aragay su'aashu markaa waa tan dabay maga su'aashi caadiga ah hablaha duriyad hablina mid ka galin had weyn ina dar shanta hablaha taa ka dhashay horta mid waa galduga horta mid waa galduga uma karatay arinteedi waa la xiray horta ma jiraan sawab been shanta wada way jiraan horta waxa uu jiraa anaga horta diinta horta marka anaga shacab soo islaama anahay diinta naga weyn moqta sax horta asala garano ha diintu ma jiraa ha gabadha gabad diintii laga si qaldan badu qaato dadka ugu doonaa dadka xiniga dowr aan xunay qoraama hada ma qariyana fiiri horta wixii horta ana muslim walaal aan leeyahay fiiri ma wixii mabda fiiri ma wixii mabda oo macnaha qoraan oo qaldan waxay mabdaa gurucan oo qaldan Ilyas oo aan ku sheegay walaalo ama qoy ha joogani Soomaalidu ama macnaha koox inaan kaada la weeyo inaan kaada la wixii qaldan oo dhan ha wixii qaldan oo dhan deen la kaadlo horta aan ka wada hadan horta kaas horta waa goonirta kuwana kaaga dhac horta haye mabdaa as qaldan waa isla qabaa oo macnaha waa wahaabigaan oo dadkan is qirxinaya waa mabdaa hadda nagu cusub hadan Soomaali nahay aan hidii dhaqan aan u leeyahay horan aan u arag waraabaa hor ruuga waraabaha cunaha waqooyiga waa lagu cunayaa muxuu ahaa waqti kaliya maahan ku waqooyiga joogo macnaha mabda'a sayo yaa dhamiyad maqashay yaa cunaa iisheg dig dig goolkii baad la cunaa waa dhumanayaan hadii rabaan dhumanayaan ma buu lagu cunaa iisheg anuu cadeeyaan ku ayada youtube geeyay ku jirtaa dole waraabaha deesha horta aan kaal horta ku horta kaaga dhaco ninki gabadha dilay horta maxaladaha ay ismaayay ku dilay waa xiran yahay cadaaladiisu sugayaa ki gabadha kufsadeena waa xiran yahay boosaasu ku xiran yahay asagana cadaaladiisu sugayaa kuwii gabadha falxumeeyana waa la xaliyay oo culimaha xalisay waxaana lagu xukumay inay gabadhihii guursadaan micnaha diyadoodina ay bixiyaan macnaha anu cadaalada ma hadlayo cadaaladu aan u dambeyso waxaan ka hadlayaa baraha bulshada maxaad soo fadhiisan weydiin nigisanta maxaan madaxa dagu soo xiray weydiin aan loo isbaayay inaga ina gaartay hawla Soomaaliyeed ba sida baror diiq brother liya sawrta waxa baror diiq maxaa loo sameeyay weeyeen la weydiin ka inta yareen waxa waa dadka baroray dii uu yii waxa macnaha dadka hadlay waa aragtay waxa sawirada soo gelinay waxa macnaha muxuu ahaa in dib walba oo Soomaali ka dhacay Konfurta ka dhacay qoyaha ka dhacay dadka way ka wada xun yihiin hadda gabadhii la dilay waa laga wada xun yahay hadda dadka saacad markay ay soo noqday walaal mid dameer aad ay soo noqday mid dameer oo habeenka sanbarta ku baadilo walaal la dhageystay noqo mid baalka ku caayay dad goosoola leeyahay oo soo qabanay dad dhageysade aan yaro aan baadili ay brother ay wa ma santay brother salaam aleekum ay ay sah wa aleekum salaam dhageysad ma dhageysad dhageysad allah wuu ka won qasaniyo bal ftam amblu yo qadagu wuu qasna walaal sahib ilaahay baa duriyada ka dhigi walaal ilaahay baa duriyada ka dhigi sahib mid ka baa mid jirtu maalama mid baan kaliya kala baha dadad weyn ayaa oo kale deeqo caafsad deen ugu qabate caawda meeste oksaa horto daraawe waka qaalay saaxib laakiin caaw meeste dii maxaa dhacay way wajig mi way wajigu soo baxayay one second aan waxaan wajar ma qarnaay qof bay taqaanay okay okay saaxib meeg aftaada deen iska marso iska marso deen meeg aftaada iska caadi baamur abuu
dowladda barakeysan jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliland iska isku magacooda aad baan ugu faraxsanahay hadda laba masuul bay xirtay oo mudu yahay habar jira naamad dimaysa faraxsanahay dhigayso jamhuuriyadda laba dhibi hadda oo bidu u yahay habar jecla markay dowladda cidda raadinaynaa hadda sameysay dhibaac ugu nidaa xirato marka ari waxaan raadinayay nin habar awla bisna nin habar jecla in la xiro meesha waa in cadaaladdii la ka dhigo hadda la xiray walaal laba dhibo masuul la xiray magacooda waa deego mucaaradnimadan ma iska deynaysaa kabar qaad burcaan kaaga fura suldaanay inuu adiga maraykanka dood ku walaatay kabar qaad burcaan kaaga furaya burcaan kaanay suldaan qaad kaaskii iska fariiso yaan diin ma tidhaa ku guurineyna siraadka iska daa suldaan iska xamaalo ana halba kuulo mar hore horta uu isu qabsan waayo bahalkan ma qaar wax maanta ka hadlaysnaa anuu adiga waan ku xitraamo waan doon soo qabtaa laakiin adigu filay baa dadka dambas qabay maamay aniga dee waxaan ka hadlay wax iska saaran ma ka hadlay adigu mar waxaan qarsinay taa waxaan galgalo waayay mar hawiyaha goon u caynaysa marna koonfur oo dhabooda caynaysa in toos hawiyaha macaayo aniga hawiyay waa walaaladay macaayo tan wala tilinay yaa ay mooyay yaa ku cayda ku sheegaya war aniga hawiyaha naga dhex baxa aduma ka dhobaata maxaa gaay inda hawiyaha ka dhobaata adigu ka dhobka aniga hawiyaha u taa daro dhayn kare adigu taada ka hadal yaa caafimaadkaaga hawiyuhu daarad ma kala bixay toog daarad han war warta waxaan wada hadlaynaa daarood dima rabo daarood barta ka dhig waxaan wada hadlaynaa layla kase iyo war jeclo waxaan wada hadlaynaa daarood baan ku aflagaadeynaya daarood ma rabo inaan aflagaadeeyo adna misaaq odhan baad diif lagaadeynaysa maxay ku sameyntay saaq odhan soma waxaan aflagaadeynaa wada xitaa u tusbaxsadee walaal waa tusbaxsataa warsanaanaa laakiin dees aan jeegata ka hadla wax yar horta isaaq ma jira meesha waa Soomaaliya oo Soomaali weyn caanka buluuga laga dhaxeeya xogaa siyaasad darba Soomaali jeegantu waa iyo jeegantu maxay ka cunta weeyi ilaa Soomaaliland darma tid maxay jeegantu ka cunta bal loo sheeg dadka u sheegaa oo horta yar oo aqli badan oo nadiif ah tahay oo cod kara su'aal baa ku weydiinaa Soomaaliland kad maxaa u taqaanaa bal adaa u soo noqono Soomaaliland ka wax yar maxaa u taqaanaa bal naga dhaadhacsiin nafaasi Soomaaliland aanu aad aan waxa u qaanaa one nation one people one country equal one love ay okay maqabiil ba mis dad mis wabahlo ana ma ka fahmin maqabiil ba dadno wadowladu adiga wali ma ku cunayn qof meesha ka soo jeeda adiga wali ma ku qadinay araqin ba xanaaqin imay macluuma xanaaqin anuu su'aashi ma kugu soo celiyo waxa tan ma bahala waxaan ku qof halka jooga wali adiga ma dema ku qadinay hadaan bahalanaydi soma dema ku qadinay dowladdii maxamed siyaad barbarkii horta aan isba yareynaa nin weyn baahay 19 dan ugu caaqiga ku qaxay inta soo jir ku dhahay caaqiga wax maanta soo qaxayna wadaaga gurguurinayay yani ciyaalka madii moysa 94 kii dhashaad meelaan deeriyti 86 baan dhashay baba 86 saax nin weyn baan saax qori bes way taa waxa uu galay dhigayso marka aniga kelma dad waxa meesha ku wada fahan dad noo baa uga maaday hadda qofa soo dhoofaya xurriyadiisu meesha ruu aadaa tigid buu qaadanaya hargeysa ku dhuqana waa la xiraa leeyahay anigu waa garanaya meesha baahlamaa ku nool maxaa qofka loo xiray meesha ku leeday yalla xiraya dadka la xiraya inaad deeqoona soo weydiisay soomaa adigu aan baraa bulshada iska soo gelin oo dadka maagin oo dadka caayin dadka la xiraya oo dadka weeyaan ka walaalna dhiba eeg qofkan maagin aan xirayna qofka anagana dhiba taana wad ugtay anagu ma xirno waxaan wadada isaa isku doomaraya habeen kasta wax ka duula magaalada Hargeysa ka duula six flies oo mujaqabta kale yimaad maxaa loo xiray waxa soo dhintay maxaa loo xiray Soomaaliland waxa ka jirta waxa la yiraahdo contract inay raadinayso ay dawladda rabta dawladda fanaan oo adduunka laga aqoonsan yahay inay noqoto rabta Muusabbiixi dhigayso wuxuu raadinayaa inuu madaxweyne hadda isku sheegaya inuu Soomaali kale jiru raadinaya mee wuu yeeyay isku sheegaya anigu madaxweynahaygii haddaad madaxweynahaaga dib aad dishidaana wixii
أنا وحيل كل عبام وضع يد لقى برتدي ساسن شيء ديني يدي. عادي والله هذا العاو سبي عروض هذا الله. أنا وكان القبيل وحكم هذا إنه سياسة حنا أتكلم إنه السومالان ما هي سطر واحد يروح. سياسة إنجليزية. اليوسف ورادي لسه سومالان مصدق الله يقان إنه إساق ضن موضع عن إني رادين اعتراف ضد بكسر جدا. موسوعة ضد بكوجرة أنا يا سومالان أقول شو كوجرة ده أنا قبضة حرب بكوجرة ضد بدنا أهل كريبة كوجرة شلي بقوا كي بقرص سوماليات إن كينج إن بورمدو بكوجرة فداي تقص سومالي ووالا الله ما قال جيكرو وهذا كله واحد من عقوق يا وين لحرة عاد بركو تقو بحلا دي هرجيس وين لحرة ماشة ليه تقص عب الجلكة يعني ماشة خويا الله إذا جيسو مارك بحلا يا برا هذا بقر بلوه جتاع هذا بقر بلوه جتاع عندنا دا أنا نيو أنا مروه جتاع أنا بقر بلوه جتاع قلنا هذا يسوع درني قلني أرتي ما تدك ده خير نحكو إنه قلنا هذا يسوع درني دم جاي بلوه جتاع إنه قلني نو جاي كاي يري ورابع أنا أكل ورابع واحد دوا دم تين بقر بروم ده ويدي هميو وعليه ده بقر كمات سماه أنا قو أونلاين سلطان بارلاين هيك سلطان أي أونلاين سلطان عبد القادر سلطان كليه هو إيه صندلات ده دودي ما دود راس سماه هو أمد سمير له نجرتو نكا هذا اللي صور قارن سوى شرة لكن نكا منو على ما لقوا دورتي نجرتو يا دورتي أنا ما أعرف كذور شيء واحد دورت أدونك أفكار وحالي وحكاية والجبار يا دورتي دينك ها دورتي دينك ها بقرية قال ندي ورني وأنا مرو قال ندي مرفوع قال ندي وتعالوا كلنا ما شغالي اتكرر وحين وما هي تدي كده كده دكتي أصلا وكذا ما تعاو إلياس وأحمد بع لا لا نس سوالف اللي واحد اللي سي عاو جل اللي أنت كسر عبيس والله واحد أنت بقرك مقرص ومريض بواحد اللي ذهاي وعبت مع إريده كفير صو بقرك هذول ولا كسرت هذول ولا كسرت إذا أنا ورجع لهم هني كانوا أنا ورجع لهم نتيجة شنو ما نيجا خاله يا وانيجا يا دور سبورك يا دورنا يا يبغوري أنا كبغوري يدي أنا ما دوران ده أنا ما دوران أنا هذا يركي أنا هذا يركي ده كبحو هذا هذا كهذا سؤال شنو يديني وحوي يدي قوة عطري سمال لين أنا جو كله الله يا ورشة عطري حاجات كله عطري شيك سمال لين حاجات كله دول ينزل إلى قرلوت بكون الشيء وكنت على هالكاس وحي عيرسدي بحلا يصوب برص سوح مدو قرر يلا سول مدو إساق عدكته بالبحث عن جس أم لنا تاريخ السير هذا قد كان العام غلي قد كان العام غلي قد كان العام غلي إنكو علينا ونلوف بورتوي والله الله شرقرية نقرأ ومعالين كويو مدى الصوماليين إلهي بدل كان يسود راي إنه وحبرو إنه في صوماليك برو يخلطيان ما ماهاي خلطيان إنه برو إنه داد كان شرفت يكرامي دا كسي عليوي إنه وحبرو ونسوغينا ونسوغينا هابين كامو التقين صاحب بقر بورمدو إنه بورمدو ورحب ما أنتو بقر بورمدو عداي يفعلين يبدا waa wuxuu qor lugud baan ku dhashay buur qor lugud ma isku kala shan rabaa inaan qor lugud uu magaalo weeyo barca dhigtay ana degadi qor lugud ana aad degada qor lugud balse wuxuu qor lugud deeq kana san awr rabaa nuu raa gabiil baan ku dhashay nuu yeen ka gaadala magaalo aan kala gabiil baan ku dhashay ama arsi ma ku dhashay nuu waan kaar laa dad buga xaleel geelow daaq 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 maalinta inta dad badal ugu yaala faruuro barbaram faruuro waxa la faruuro barbaram xaq doonto faduul aan ka doona faduul laakiin ninka daaq wallahi billahi ninka daaq saaxiibaan ninka daaqni laakiin way ka naxaniyo miskiin oo baqay deeqo hadda door jar baan ku deeqo wada wada ka dheerto wada mar dib u dhufur waayay war deeqoon kaftimayay waa lagu soo garaacay war maanaya madaxweyne aan wayu gaay adban waxa uu mahay dad baa anigu waan ku sugeynaa baraar waan ku sugeynaa habeenkaamu tagin saaxib booday joognaa dad joogan saaxib ku soo saaxib day ku nasanay ay ku nasan saaxib ay ku nasanay ku nasan saaxib siraad ka dhex gal ay nir siraad bro ay nir siraad laakiin maanta siraad ku siraad bilaa caaya maanta waqaftan kaliye tamaa bilaa oo caaya bilaa qaft waqaftan kaliye wasaase sidii amali maqla si fiican baa deel ku maqlayaa danasan durduri meeshii ka gudbeenay darrad waxa ahayd meeshii dadka Soomaaliyeed madaxdeeda ee suldaanada iyo garaadada iyo qof walba oo Soomaaliya oo masuulka Soomaaliya isku imaaday ninka ka hadlo meesha soo istaagay hadda tiradi boqor ma aha qof walba taay yani boqor ma hadii reer Soomaaliyeed uu ku halka joogay su'aashaasi weydiinayaa yar joog hal nin jooga
soo qora qof kale boqor burmada waa boqor Soomaalilandra oo weynu taageersanay qof kale soo qorwan intan taageersanayna oo de wax soo qortaa boqorheega ma soo qora radna yiri joog daawo daawayme imiga leeyleysa ama trader tigaaga saaxay tuu imiga leeyleysa boqor nooma aha wanu walan wanu yidim marfu aqalana idinku lacagta waxa idinka wuxuna deeska qabta idin amar bay salaan siiye boqor burmada marbay salaan ma siisa dal endigin guriyada joogay hanu warwareen inta 700 qato sama taqo en inaad raadigayso waxaan su'aashu ku weydiiyay Soomaaliland ma qabiil baad degan aniga uma dhalan dhul baahante oo Soomaaliland lagu qasbo warsangeli uma dhalan en nimanka gaal degan oo ciise iyo samarrada uma dhalan isaaq miihi meesha waan ku dhashay en dadkan isaaq qaar waxay leeyihiin en waxa hata qadaad weyn baatay leeyihiin marka meesha maqabiil baa loo yahay wax la Soomaaliland mise waxa waa ku dhalashay iyo dad u dhashay su'aasha banooga jawaab okay Soomaaliland waxa weeye waa dal jira waa dowlad jira Soomaaliland haddu qabiil ka yeeto maamulo daayir riyada ka in baa maamulay 8 years wadanka geesrado daayir riyada ka in maamulay adigu waxa ka soo jeeda gobolada Puntland ka soo jeeda Puntland wax la aasaasay dana qaldanayn 97 bay Soomaa 98 bin no sheegan may 98 okay 98 bas ka dhay 98 bal aasaasay la still low ninan ma jeertay madaxweynada ma noqdo ma jeertay ninan ahayn adu la ila ka saagu ma geedidi adu geed geedin ma noqdo maxaa geedin bullan ma ninan ma jeertay ahayn ba madaxweynada ka noqday wa sheeg indi jirtay demel bay sheegan adigu reerkaagu waa la ila kaste Puntland bay degaan saacadkay u tumaan nigisaantay meelaha la ordaan neba weliga ayaa lahaa adiga iyo reerkiin iyo ayigu madaxweynada ka kama noqonayaa Puntland moogt anaga noo soo biir anaga noo ka anaga madaxweynada ku siinayna ila dal meel bay jeegantu ka jirtaa Soomaaliland bay jeegantu ka jirtaa Puntland bay ka jirtaa Soomaaliland bay jeegantu ka jirtaa war ileen aniga waxaad ku turi su'aashii baan kaaga jawaabay walaal aniga marba meelaha ila boodin dadaa qowe waxaad ku Soomaaliland ma meel qabiil baan mise waa meel dawladda waa dawladda cadeen waxa ku asamaroon ila degan ba 8 sanado dalka maamulay Soomaa adiga Puntland tan taageerto dad yaa ebeen aad ku qeyr weydid dadka ku caayid aan Puntland sida Soomaaliland u taageerto qabiil ugu taageerta qabiil u taageer gool baa ugu jira kool baa ugu jira ka bixin yeah ha soo wan digay soo waxaan ku wariyay Puntland 98 baa walaal la bilaabay imkana waxa weeye waa 2018 kii hadana qaldanay waa 20 sanadood oo buura sooma ay la ila kasta goorma madaxweyne horta oo daartay noqonayaan dimsamaa weysteen markuu noqdo 20 sanadood badda soo fadhida maal mar goobina gugu xil de maal mar liidi anuu halkan kaalayo deeqo aan wax ka dhigeyna deeqo saaxib waxaan ka dhigayaa wasiirka waxaan ka dhigayaa bulaacada Soomaaliland gabadha lagu guurinayo waxa waa inayo wasiirka bulaacada wan la ka saaw wasiirka bulaacada Soomaaliland baa walla sharaf ay ku tahay kaalay xil dhan weeye Puntland ma deeqo waxa waa ilaader en Puntland kama hadlayno Puntland en niman baan meesha hadda haysta en xilki waagu leel ka soo heelo aniga ba raadinayaa inaan xil u noqdo oo xil qabto madaxweyne ka noqdo aniga hankay tabaa kugu dhaw walaal tabaa kugu dhaw tanaad leedahay waan ku dhashay baad kugu dhaw te tan Soomaaliland taa de kugu dhaw oo boqortooyadii soo en isaqab la xirxiraya gabdhooda la xirxiraya aniga xaqiiqda maay anaa kuu sheegaya waxaan kuu sheegaya dariiqa ugu fudud aad ku noqon kartid baa kuu sheegaya dawasiir walaal de Soomaaliland gaadiga saaranta dir Soomaaliland oo kurka ka jar qori saar afar ila ka saarade ee soo kacay soo damacaarad noqdo wara fura Soomaaliland ma jirto Soomaaliland ma jirto timoona daa ku baxaan waxa loo yar sadaqa dadde dhaw yar walaal walaal waxa lagu dhibiyay wasiirka bulaacada taasna
Somala ani hanba ula han jiray laakiin markii oldon la xiray gabadha la xiray qof walba oo aan ciida gala iyo aan habar Yunis la xiray oo dadkii u soo dhigay war maxaa ka galay ciida gala iyo habar Yunis garaaci soo eso gacantayda indigma maxaa ka galay aduu layla ka sakaadal layla ka sa anuu layla ka saag horta kama hadalay maxaa duriyadayda saaqayga ilmaadeerada garaaci wal maadeeraday waa tolkay maxaa ka galay walaalo may khalad hayn urtiyaban ku dheeri walaalo waa tolkay ba tolkay bad gacigta idigoso adan leel kasaahay afka leel kasaran kuwa hadlooyo waxaan idigoso iimaanka qanjaajo maalinta xilka budlan ku yeelanayo ii iimaanay waan suganaya madahayo ani Soomaali iyo budlan waa ka go'ay Ethiopia ku biiray waa array mool qiyaami baa dhawey war mool qiyaami baa dhawey mool qiyaami baa dhawey yaa mool qiyaami baa dhawey wallaah nabi maxamed markaa soo diray salaac alayhi wasalam bii ay shagay wuxuu weeye waqaat aan biya waa mool qiyaami baas imi kulay dhigay sii sugiye mardiya waru gol kaado dagaalamani noorta badami dimin hub lahayn ee laga soo dhayn ugu dhacday meen guri lahayn halka qabiil oo daaro u dagaalmadaa maqsho waa leel kase waxa soo raaca mareexan ka saddexaad oo dulbaanta kulan tagaa qaata qaan adoo habar jicla kaaga ma sheekeylayo oo ma jarto ma dagaalamo ma jarto ma dagaalamo marka ma dagaalamaan soo ma jarto marka ma dagaalamaan yaa ma jeertanka dama dagaalamo idin kala daga geysan dama jeertanka markaas uma wali baa yaka tetag ma dagaalamaan laagisa qalin bay ku tagaalamaan way faana marka ma jeertanka markaa waa faan yasuura iyo ku ayay yimaadaan soo ma afkaaga ku caayay tolka ma dagaalamaan baatri dalmada qura anniga af Soomaali badan waa bilaayo adoo la ku dhawaa dama oo xariin dama duusi wallaah arday qol mug fasaha de qol mug fasaha ciyaar yar iyo waxa de qol diyo la sawiray anoo war anuu yaqaan braa wallahi waan ku saraday anigu saaq abar jiraan ahay yar waan goostaa dacalkayga dii arinaahiin aan oo dhigaa kursigayga danasiya waan walaal dan waxay isa soo horay saaq deeyo horta dhigayso ani aad kuma maqla codkayga go'aya meeshaan waxa uu soo galay in su'aal yar baa u soo galay inaan ku weydiiyo maadaama ka imaada jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland in gabdhaha waa birmageedo maxaa gabadha loo xiray maxaana nimanka loo xirin maxaa in qabiilkii Soomaaliland soo dhiso calanka soo saaray maanta ku naaloona saadheedan nabad baa ku leen nimankii keesaday waxa ay garxajisay maxaa ay loo baxsanay xilka loo siinay loo dhahay in hadaa u dhibna madaxweynaha hilib bay ku gadanayaan oo loo caynaya ma dagaal beerta Soomaaliland oo Soomaaliye ay ugu noqotay u bisbaxay maxaa tiri madaxweynaha hadaa loo dhibo madaxweynaha hadaa loo dhibo inta ka barkoor noqon madaxweynaha hadaa bari inuu loo dhibo ma loo dhibo aya xaq u lehe ninka wabri yunus madaxweena marka ay ka baryeysa cidna ay bari yunus marka madaxweena ay ka baryeysa waayo wabri yunus maaro ma u taqaan adigu wabri yunus wagaa raacis dowr raga uu u geysan deysa cidna ma baradood ee wabri yunus cidna barada dama jirto saaxib in ma barado ee ma ilaaga tan goota wabri yunus wabri yunus la yeey wabri yunus ee waa kala garan la ila laga seey la ila ka saa meela ila iyo ilaahay wax siiyay wabri yunus ku ka fadhiisay magay qaataan walaal wariya saaxib wariya cidna bariyaan ma bariyaan tolka eban de inaan ma bariyaan landeera saaxib landeeri wi dalka moogti abar yunus inay mar soomaa mushoorta moogti taariikhda Soomaaliland ma dibi raac moogti en hal nin oo musabbiixiye siinaaya ka ciirsadeen en maxaa dhigi jiray en baal soomaar 1994 ka qaad ka dib baal qoto kumba laga dilay magaci allah ya rahma qof dhinta magaciisa en kabiisa ka roon ee roobka xisaabta jiro wuxuu noo soo gudbiyay ilaa adeerkaaba siilay ee adeerka afweena wadiga ku subaxnaysanaya ilaa uu naxariisa adeerkay ilaa adeerka afweena uu naxariis ilaa
ما ترى ذي لا هو حيسي ولا هو رجع شلنا الجيد ما ترى ذي طور كون عليه هذا هو حليلة عبد الرحمن طور هو إلى يوم عريسته مدعوين شرفوها ددك ددك مع مريبوها نيكي أسلم تدو جامين يبوها مشاهد كي يقول رجال دلك سوق اللي يبوا أسلم أسلم بقى يسيبوني أنا مش أنا كم بقى يسان يو يلا لك سيا أنا وحية نعلى أبوت فيها والله إذا أول عريسته نيك بدكي بد ملك تروها نيم دمت كيمة تمرق ثورة إيه مكلا الله يدين ميلا أتوقع سوبر جيسين بوا شرف يكرامه إنه أيه لا يدعون عريس ودي كفيد عنده أرون بحنا يا ساعي هل مريض وامس هل مريض بنا وامس هنا ساعي هو جيسي يا ساعي من عاسوس أري واحد لي أبنا أمس بار أمس من القرآن حق الله ليس هل مريض بنا إنه لا الله أمس هي الله أمس كسر كسر لا يشل بردوس دقي لا يدعون عريس آمين واحد بود تسلمه وتا دبا غرايس صاحب غرايس دوا كو كوفيدا دي لوبيا تا كودا بنتا صاحب وجي صاحب جيس وا صاحب دي اسلم الى ابن حريص انا عسلي راهي انا عسلي راهي قال يا سوق حلاق يا ابري يونس بوك حلاق يا ابري يونس دي كودا در ورن ما حلاقو انا يا برو انا صاحب يا برو هل كان ادوغ كو دالتي دي قور لوغ دال كو دالتي برعه وجرتا 100 كيلومتر توله تنا برعه غدس او لو كان بريس كي سوقت دي لو كيرو ايي غدس حاولت على 1995 و 96 وحي ما كان اي عايزه توعر اريد ضد مضحك تعال كويري دم خنيس بنقط هدا نو خنيس بنعمله خنيس بنقط نيو شيء إذا مش هيكيرس ودن وايو دولد وايو ور ور على كم بقول كم كام أو جاري مش أنا خد شيء مش أنا أسكره ميرا سومالي هنا كمال الله عارف مقرر واحد إيش يجلس واحد سعب تاي بالنوش عارين عبي خلق إليه مقرر والله حكالت ميرا خد شو حنا ذا صاحب ود كروا موسى مدحونك أنا واحد سوالي أو أركه أدوك ميرا ستقول على تيم مدحوني يا واه مش خد شيء قرر لوج جبل كاسكويا سومالي واحد مدحونا هذيك إله النص ودري oo masakin ka oo maartay ee dadka Soomaaliyeed ee afkiisa ka nabad gareen oo jira maxamed abdullahi farmaajo ilaahay raali ah ka noqday ku soo li deemiga waxa ka taada ilaahay baad demid kale arkay isagoon waaran oo dema jeertayno meelan arimay maraan buu sallallahu alayhi wa sallam farmaajaya khayr dadku ma badan min la mid tilin diinta wad ku xaartaan adeerkaagu weynaa daaf weynaa waa kiimi waa kadi daragay dubar ku duusimay halkii daga dagaalabeed ee quri qaatanad oo duriyada ku dhana cala ku dhaca ar gormay afcaayay mandara qudeesnaade ar muquraan kamii ilaahay ka hadal ay diintina wadan der waydaad noo diinta ciyaad ka daayo waa adiga saynaadir adu qabiil baa waad sa qabiil baa u naxabta wallahi maanta abdirahmaan irraha diin laga dhigo dadba qabiil baa u naxabta adiga saaq maxaa galay adigu saaq eeg siyaasan ku diinay waxa weeye deeqo hadii ay been di saaq baad ka hadasha isaaq qoyada ma qabaan isaaq walaalada ma qabaan isaaq wax isku tiin ma jirto isaaq lacag kuma lihid har yaa ibn isaaq baad ka hadlaysa why reason ka isaaq qaldan sawaay why why wa kaaga jawaabaya haddii walaalada la hayo wax dhab iga jawaab dadkan aan walaashay qabeen dhulkiina ila degan dhulkayga rabeen Ethiopia siyaan iyo imaraad maana uga hadlay dhulkayga meesha ku dhashay dadka ugu hayso waa habad baa naga dhaxay dil adan hadal wax uga hadlaysa inta soo wakiil qorigo soo qaadaa maxaad barta tadabatan dibaari garaysid aan daas soo qaado tagde meshad ee isku leenay ila garaysid aniga soo fuusanto waxa uu qasan dayd garaysid aad dad dadan jaatidi qori qaado hub iibsada qaato in ku biir khaatamo ku biir dagaalamo dadalkii qabta wasiil libaax hada dagaalad halka rasuul alaali diyaariyay min libaax waa soo qaad dowr wax soo qorta qabiilka aad uma garo soolmada wal yiraa waa ruud waa qabiilka qurrud iga soo ciirsay subaxi anoo meesha ku dhashay iga soo ciirsay ilaa haddana xog ku hayso sheegalay inay wada kala yihiin oo cala sameeyeen marka maxaan ku dhaalla qorlugu waa ka soo horiyay bare abdullah ee ka soo horiyay anan imbaanay faari abdullah marka waxaan hadda dadaniga ma lahayd qor hadda dadaniga ma lahayd aastan ku dhigi lahayd haga dambaar naga daftay nagu dhigi lahayd arar leedo wallahi hey ragaa saa imisa tigaasiri banka warraani go kase la dhayra dadii ma la dhigo warraani banka warro teeyda ku dhari bal yeeso gororta ardayga oo saaya saahib inagu way kaftana anytime doog soo qabanaya markasta alle tagu waraa doog soo qabanaya saahib salaam boqortooyada qadaad weyn tii kasta dawo joogan maxaad ka tagaysaa sulda aan alba halkii gudubay ku sheegay oo kuma sadaa inay soo qabatay wa ka meelayaan yaa soo qabtay oo qalban soo saxay
أنا صاحب وان كفتة ما وعنا سكوين أنا وان كفتهم ولازم وانا احتاله دم رجعت تود دنا شرمل يقبل دليل كروي عندنا دليل كروي هذا كل ما يابا يدد صوب عليه ما يد المن نور عدلان إن كسر أو كسر هجرو تهرب سؤال بكسر المهو دي نور وكتب مقالة وعنين هذا عارك هاس بلوجا هذا جاس ما يستوى عارك بلوجا فيري هذا جاس ما يستوي أو صرتي أو صومالي ووري حتى لك عار أنا كوه قصبيا سو أنا كامو درسيو سو أنا كما ما وكأما بضنا هاي وكاشر بضنا هاي وح هذا اللي ذا وكعرس كله ورك هكتي ورنبوه جاره هكتي بركي إذا أصل نق عارك هاس عارك صحرا والنار كحرا قارت الصرا إن عارك مكسك إياه وح بدك بقيس كل لغات بنيه إسكو دد بنيه كتك روت Look at this. That time where you live, motherfucker. I got you to time that word. I got you. But can you give me Alan? And I saw three, I got you to do. You check. You get to work. Somali, I was letting him Alan get so honest. Alan got too hard. Alan come around car, William Cotica, their cat death, when you look at the work with me. With Dinti Bedry, Granky Bedry, and go for the Awadiga. You are their car, but we are like a swala de lede. Swala. نين ناقد إن قف دوم رأي نسي ماي وإلى أي قران كيسة دكوشة يا جاي عين وعر رينو عرق التوبة إن عرق وعر رينو إيش إن كم السوقات بقى أنا مسرين بأريدة ديس أنا مسرين وكأدو قصور جو أو مش شبه كحيلو وكوع قلاي إن دتك يدوم ركي رجي وسي ماي إن دت إن وحول لا يز وقوي جدا جن قال ما مسام مسلم بوار تما قال بوار مسام مسلم بوار نكيري نك يدي رجع دمر كويس مين يعني إن هذا الكيلاء بدري قرآن كبدري ما قال بوا عدي مثلاً سون بوا هذا قبيل لما جدك تاجري قبيل لما جدك تاجري إلى هنا وفارك هو أنا والله دبي يد يوتيوب إنجليزي مسلم بوا هذا دني في عن بوا سما الدين تكو في عن سما يرادوس أمر كأن حديد ده قوال يرادوسا وين دفيسه والله سما لكم عمي كأن لوس هذا نقص صاحبكي دمر كوا شوي بكتا aan Ilyas bro ina dad dhigayso ninki waxa uu dambi galay oo dadka soo laay Soomaaliyeed oo dictatorka waa ka askaanay waa xayirnay xilka waa ka qaadanay in hadda ya ka qaaday hagaad guush ka soo raacay guush war guush tacabka nagu tumin guush tacabka nagu tumin ragga laayay dad bay bariyaanay ee yuri salaad dad bay bariyaan wada kugu badalay daadir ka yiri de ka qaaday guush ay ka si guush ay ka si aniga guush ay siin di ana guush ay siin oo isay laad waxay bariyaanay habraabla waxa soo fal hadda habraabla ma joogto ninki wakaas kaanay maxay raadinaysaa habruu maxay raadinaa ninki haday ayriyeen ninki waa dhitay ma inay soo fogtaa la fiisa culan biro ana ma garan wakaas ka haday diidi bugu gafay dadkii buu laayay dictator buu aha waa laga raay waa dhitay maxaa hadda raadinaysaa rutaan waa raadinaya bal waa simple anuu mid fiican maradee ku sheegaya meel yar fiican baa ka tusaya bal ay isugu leeyay gormada talabada soo qaysan simple ay isugu idu gura bal ayay dhibaatay bal naga daayo portamaalinta nabad soo noqotiin soo tashatiin dalkiinu maamul noqdo nabad iyo kala dambeyn iyo demokraasi dad caadi iyo sharaf leh noqotiin sida reer Soomaaliland ad buug iyo kale ka qaatiin ad wax baratiin ani inaan kaga yaraa 94 ama 96 dhashay jaamacad ku dhigtaa waa qof wax bartay adna inaan kaaga yaraa iyo carruurtaada yaraa waa buu buracbadeed maraakiibtii saw taagan yiino biitay indhaha ku leeyino marka bay eeganaya qaarna gurbi istana waa arsenal oo dimu dhisay ee qarinaya ee waa arurtaadi Allah Ilyas qorti yaro tu waa arurtaadi in imiga dhade ee dad reer Soomaaliland buracbadeed dhade inde ma jiraa dadkan muqdisho dadka dhibaayay dadka waalaya dad kuwaan ku qarinay weeyii haa ka ina kaga yaraaye aqliga lahaa wax soo bartay jaamacad iyo iskuul aan geeyay How can Nika waraba cunaya dangiye nin waraba cunaya kula waraba xalaal weeyii tan u geeyay oo diinkii u runaya tan u geeyay soo nafis is soo hagaati maalinta qof caadi soo noqotay soo manbirtid cidiyade dadka soo gurtiin ma wada hadlayna maaba nabad soo ishi en hadda qabiil ka hadlayno qabiil waa kugu jawaabaya anuu qabiil kama hadlayno dawladan ka hadlaya Soomaaliyan ka hadlaya bis
Soomaali waxa ku waan Soomaali ka hadlayaa Soomaali waxa ku waan maada Soomaali waxa ku waan maada may yaa u dambeeyay ka la sii sida dhahan waxa tan muqdisho waa laga haajiraa oo wax la dhaarib dhaarib adiga ku maado Yurub ku jooga ama wadanka iyo dowladadaadi taas waa adiga marka adiga wax ku soo qaaday marka adiga walaashaaba in ku soo qaado in ku soo qaaday dadka waninkaygi Soomaa barayga ku inta la maraynka doway la male Soomaa yaa ku soo qaaday dadka maraynka ayaa ku yanaay walaashaad dimtiidde ilmeliiri belliin dadna maray kamilii dadna jirma meli haadani tariibta kaliga ku soo arraysaa deemaad boo soo tariibti ordu kunu qab bal bal muqdisho walaalina deeyo walaal laamiga ku dhageysa laamiga maray ingad ku dhageysa alis baa mar muqdisho mar wardeeqo naga tagta ku dhacday oo tagay qabo yelimis edeyso waxa xaqiiqaya siba u googoaysa waxa xaqiiqaya waxa tan isu soo habeeyay isu soo soo aniga buudan waa soo dhisay ee jubbaland waa soo dhisay waxa xaqiiqay waa irri Soomaali isqarxinaayo amir laga soo diro Hargeysa ama laga soo diro maxaa la jira Muqdisho waxa qarxay waa irri adiga inaa soo dhistid baahayd oo aniga laagisa shaqada aniga ku haya oo madaxweyne ku ah oo ku dhisaaya oo filli Soomaali dameerihii iyo loodi ka saaray anoo ah Cabdullaahi Yuusuf oo haddana dowlad ka dhigo farmaajo u fadhiya miyaas ahayn in aniga abaal igu heysho tiraa wardeeqo waa maasa tahay wardeeqo waa yimaydi aniga uu yimaydi aniga sidee uu yeelaa hadlin wadaa daranta wariya aniga sidee isaa qeylaada aniga sidee uu yeelaa hadlin anuu ninay uu yimaydi waxaan Muqdisho dadku qarinay daawiyo talaad doorday wiyo dowad xaqada aniga la yimaanays aniga Hargeysa tagaa hadal yaqay deqraam jira Hargeysa siraad ma jira ninka ma jirta oo maya simbol oksaamiga saaxib barnaamijka oo ka baxaya mar dambe in soo wada hadlayna nin qalbi fiican baad deeqo nin kaaga mahadnaqaya sida barnaamijka aad la qayb qaatay nin kaftay qaanatay maasha Allah in balanta kaaga tagaya waxa weeye deeqo marka Soomaaliya nabad noqoto ay nabad dowlad fiican noqoto marka waan wada ka hadli doonaa ama dib isku raacno amaanu goonay maanta ino aato iyada taas waay ilaahay Soomaali burcad ha isku mariyo dad Soomaali ha jiraan oo raadaan ilaahay raggii ku wariyay inaa waan qaraacayaan goonaya waa qalad waa dabdarro deeq waa miskiin waa yaro miskiin daqilko in dowlad ka degeriyo tin ma aha colaad uu nacayd isa qadis rimada oo dow xasan oo ninka eriyad ma aha wax kale ma ku sameeyaan qaar bal ayar geysaa Soomaaliland baan ku yar farxumeeyay wax dhibaato ma jirin Soomaa kale waa arad un baahay Soomaa arag insha Allah wax walba hagaagayaan jeegantu waxa la qarinayaa Soomaali kor bi aadaysa wa maasada ay soo insha Allah Soomaali kor ay aadaysa kor ay abuuysi aadaysa kor wala horan loo socdaysa wala dulaysa waan ku diido ilaa nabad ka dhigta Soomaali ay insha Allah ayo okay ay good night say my name bitch ku soo qoraal ka samurada magacayga Red now, same my name. Red now. Diga lo ka baaya leef. Same my name. Ilaahay baa duriyad ka dhigay. Ilaahay baa karaameeyay. Anuu karaamada waxaan doonayaa maan baalaw doonayaa maade. Anuu karaamada waxaan baalaw doonayaa maaha. Ilaahay baa boortay ka dhigay. Ilaahay baa barakeeyay. Ilaahay baa nin duriyad ka dhigay. Ilaahay baa sharaf karaameeyay. الحمد لله إله وشرفت النوبدي إله وشرفت كرامته النوبدي إله وشرفت كرامته النوبدي إله قداد وين تبلو دو ماركان ما شاد القصر عيني إله وبلو داركان إله بلو داركان وراه في سابا يا دبك ودا عيا تشويس وان لوف بلنتي نوات شنادا دي بغرتو دي بتقليو